السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. أدبان إدين سودوين يا صومالي محمد أهلكي يقرابدي يوم محل ليه لها دات كيو سودو هذا أو إن شاء الله تعالى كلي إن يرنو كقدوني برنامج كحالي وأنا إساقي أون قيبا كميدة سؤالها أي إساقي قميديهن هادانا وحي يرنو كقدوني هاي إن زيادة أنا ويجرتها الكالة سودو وادو حالان لسي شارك رايو الله يسوسي شاك شاكو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن سود هذا اللي بح إن شاء الله وادي سود وين يا حالة التوح إن سويدين إني سؤاله رأيو صومالي إن وح يكون نقرين إن رهادين إني لكن مع الأسف ونهيل ويني إلا حتى تديوي قدم بي كلي وحنا هلا أرجع بخيل والدبعال وكمي هاي ان ارقى سوقنا نمبا وحيري سونا وبندر بندر لفتي سنا وحويا وعربي عيل بقى في صوماليا عيل لكن بندر وعربي ايضنا مالك هو اللي بقى حاس لفتي سنا وفشرين او سؤالها هاي دين وضعوا حوي كو ان gabayadan baad dooranaysaa. Gabayadan waxa weeyaan waa galbeed iyo inta dhexe oo burco iyo waxyaha ka sii xiga bariga ilaa mudug gaaraya iyo hiiraan ilaa iyo waxa weeyaan kismaayo looga sii baxayo. Waa saddex gabay oon soo kala diyaariyey. Gabay baad dooranaysaa, dabadeedna waxa weeyaan waad noo fasiraysaa adam garati. Sidoo kale erayada halkan ku jira waxaa ka mid ah af soomaali baad ku sheegi doontaa, shantad maxaa soomaal lagu dhahdaa, berkad maxaa lagu dhahaa, bender maxaa la dhahaa, balaayo maxaa lagu dhahaa, hader maxaa lagu dhahaa, gambar maxaa lagu dhahaa, ama gambar miis maxaa lagu dhahaa soomaali, kursi maxaa lagu dhahaa, masiir maxaa lagu dhahaa, cadaalad maxaa lagu dhahaa, surwaal maxaa lagu dhahaa. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Gabayadana in yar baan rabaa inaan idiin durmaro. Waxaan idinku horeysinayaa gabayga galbeedka. waxaa la yuuxi galbeed iyo xaggaaba kasoo jeedo gabayga hal iska celi. Wuxuu yidhi, ninkan lo'daydii casayd laanta ugu duugay, nimankan dukaamada lukiyey labalaba u siiyey, wax la liiqiyo xoolaba kuwan ugu laxaad yeelay, ee lacagta jeebka ugu guray loholohii caydha, loholohii caydha. Waan gartay hadday aniga leebkii warmaha iilisanayaane. Kaasi waxa weeye gabaygii from galbeedka, gabaygii from burco ilaa iyo kar uga baxdu socon ilaa aad ka gaarayso galmud. Waa kan isagana iska celiya. Wuxuu yidhi, nin baa nin markaa ka cabanaya, kan laftiisuna waa nin abaal uu galay buu ka sheekeynayay kii horena, oo abaalkii uu celin waayey oo xumaan ugu bedelay kana sidaas laftiisii un weeye. Bal kan eega, wuxuu yidhi, xinjirtan wafoobina kolkay xuurtu kor u yeedhay, xisti inaanan kaa gelin, tolkan xogina moogeyne, waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiine, xaashe enin nibankaa xistiye xumihii waa yaabe. Bal kanaan eegna isagana waa hiiraan ilaa iyo muqdisho kor uga bax waliba kismaayona gaar. Kanaa la iska ilaali. Wuxuu yidhi, heelkii Kismaayo intaas
geda ku heeraarta oo aad hibo u leedahay ayaa hilaygu ku yiile hayb iyo deegaan iyo dadan hal isku keenkeenin hobyo godan hargeysiyo berbera hobalka boorumo hareeraha burciyo gaalkaciyo hawdka xaradheere hiiraan iyo mudug oo dhan iyo heelka xamarweyne qraaw raggu dhagaha qarxan malin caaw raggi dhagaha qarxay dhagaha ayaa weynaad bismillah soo dhawa waa in la yaabaa libax ayaan axmed baan siinay chaaniskii ugu horreeyey ay hob inuu u galayo inkastuu qadku ka xun yahay ka xumahay axmed qaban laadahay waa qabo waaye axmed waa ka xumahay warbidii ku celiya ninkaa kana jaalisiin insha allah dhag axmed libaax waad qaban weyday axmed nuur waad qaban weyday libaax waa ka xumahay qof kalen jaalisiisii balan anaayago ninkaas caw waxa weeyaan waa saddex gabay gabay galbeed yani xaggaayo galbeed waa adigu waa gibiilay boorama waa socon ilaa waxa weeyaan macal killerka ama soomaali galbeed waa xaggaasu ma sii soco hadda ma garatay waa gabay galbeed ah gabay burcu ka bilaabmaya ilaa iyo galmudug gabay isaguna waxa weeyaan lahjadaha lagu gebiyey gabay hiiraan ka bilaabmaya ilaa kismaayo dabada xaggaa usii dhaaf ninkaana waa ka go-ay amsir waan ka xumahay sidoo kale erayadan bad af soomaali ku sheegaysaa libax shandad maxaa af soomaali lagu yidhaahdaa barkad maxaa af soomaali lagu yidhaahdaa bender maxaa af soomaali lagu yidhaahdaa balaayo maxaa lagu yidhaahdaa hader gambar ama gambad rewqoy waxay dhahan gambad xagga koonfurtan dhahan gambar balaayo maxaa la dhahdaa miis kursi masiir cadaalad surwaal kibir kaliyo kaliya waa naqana sooma xubin xubnaha kamida kaliyo rasaas saaxiib mas-uul koofiyad wafdi irbad hibo kana waxay sifo ha sifo sifo dawlis dawlis reebaadiha yaqaana dawlis maxaa soomaa lagu dhahda dawlad dembi kubad iyo jeeb allahu akbar wax alla iyo waxay sheegataba haweyda wax alla iyo waxay sheegta soo dhawaada libax soo dhawaada qofkii u horreeyey ee chanisku uu u galaatay libax soo dhawo okay wasudhow waan dhowahay saaxib amad aad ku salaamaya yani lakiga waa inacaad maa nasiibkaaga halkan waxaan ku haynaa su-aalo diyaarsan oo soomaali goodi la rabo erayadan inaad soomaali ku sheegto sidoo kale saddex gabay baad dooranaysaa gabay waa galbeed haddaad reer galbeed tahay kaasaa dooranaysaa haddaad reer burca tahay ilaa iyo gelmudug barta aad ka gelaysana bari iyo dhan aad xagga u dhaafaysana gabaygaasaad dooranaysaa waanaad noo fasiraysaa haddaad hiiraan laga bilaabo ilaa iyo kismaayo tahayna gabaygaasaad noo fasiraysaa aniga koonfur baan haddaba koonfur hiiraan baa kaaga bilaabayaa ilaa kismaayo gabaygaasaad doonido inaad fasirto soo dhow hiiraan ilaa kaaga dayo berbera iyo burco iyo hargeysa iyo meelaha iga wareejisha halkaasan ka dhaweeye marka ree burcun baad hadday ree berbera tahay waa isku laajid miyaa ree hargeysaan ahay ree hargeysa hadda tahay gebiga galbeedka wey okay okay erayadan horta marka hore ku hore erayga af soomaaliga lagu yidhaahdo shandad maxaa af soomaali lagu dhahaa kolay ta saaxib ma taqaana af soomaaliga sidiisiba annaga uu naga sulamaya annagoo dad waaweyna ma meeshaan ku noolnahay soomaali badanaa ma joogta moogtaa okay barkad maxaa af soomaali lagu dhahaa barkadda caadiga ceel ceel okay bender maxaa af soomaali lagu dhahaa bender dadkii hore magaalada u yaqaaneen ama suuqa bender muxuu noqonaya marka gabayadan ugu jirtay benderka benderka shirkan imid shirkan imid
shir ka nimid saas weeye balaayana masiibo ayaduna waa carabi. Macrabi ba okay, hal mar baan ku ceshanayaa. Maxaa tiri igu soo celi balaayo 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 waxa uu dhaq okay gambar ama gambar gambar kursi kursi laftiisa af soomaali waa lagu rabaa deg kursi ma waqaana mugti anug ama okay, fadhi miis miis waxaa loo aqaanaa miis raar raar ha nahma ha taaniga miiga bari baan ka soo cashay moogtay samar aan tagay okay gabayga galbeedka ku bilaabmay libax okay iisu daa lera galbeed baa tahay nin baa wuxuu yidhi isagoo ka cabanaya nin uu abaal u galay oo waxa weeyaan cirka u eegay wuxuu yidhi haye ninkan lo'daydii casayd laanta ugu doogay laantaxun bay kaagu jeeda ninkan geelay ninkan geelay laanta laysku duugaya waa maxay niyo waxa weeyaan ninkan maalkayga siiyey laantu maxay tahay laanta laysku duugaya laanta geed ku taalo ma maxaa tiri igu soo celi hadalka i jilciya akhliba wuxuu yidhi ninkan lo'daydii casayd okay laanta ugu duugay ninkan lo'dayda casayd laanta ugu duugay calashaan waxa weeyaan ninkan hablaha igii siiyey weeyaan miya ku dhacda halkan demeyn ninkan wuxuu yidhi nimankan dukaan nimankan dukaamada lukiyey labalaba u siiyey lukiyey lukiyey labalaba u siiyey daynaadeer oo gacali oo in nimankan laba lukiyey ninkan maxatrig nimankan dukaamada lukiyey labalaba u siiyey dukaankay sifa uta lukiyey dukaan camiran ba muxuu yahay mooye nimankan dukaamada lukiyey labalaba u siiyey warkataana ma garanayna adeer unu af soomaali wax la liqiyo xoolaba kuwaan ugu laxaad yeelay wax la liqiyo xoolaba kuwaan ugu laxaad yeelay waa dee tolka tolka way hadday aniga leebka iyo warmaha ilisanayaane de waa colka weyaan gabigaana aad keentay mooyi bointi maala zero deene pointu si meeleeg waxay weydiisa ma taqaanaa erayo ay weydii gabayada iskuma wanaagsanin ma ogtahay okay erayadii baan kugu soo noqonayaa af soomaali maxaa lagu dhahdaa mas-uul mas-uul garaad irbad mudac hibo haybad ayaduna waa carabi okay oo kala gaarna weliba haybadna waxa weye qofka karaamadiisii sharaftiisii oo ka muuqata hibana waa deeq hibo ikfadindo nuhun insha allah maada maqli insha allah insha allah maada maqli insha allah orda saaxib waan yihahda af soomaali baan ku yiri kelmadda igu soo celi igu soo celi maxaa tiri hibo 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 ani aqoon umaan u arkaa aqoon niyo laakiin irbad iyo mudac way kala duwan yihiin maxaa mudac irbad u tiri mudu waxa weeye ma taqaanaa ninka bixil baalka lagu muuji baalka raarta marka la tulay ma aragtay raarta raarta marka la tulay lagu tuli jiray ma nahayn mudacu way dowlad maxaa af soomaali lagu dhahaa dowlad dowlad de dowlad waa dowlad soomaali ma nahayn okay dembi maxaa af soomaali lagu dhahaa dembaab inaadeer soomaaliyan ku dhalanay hadda khaladaanka ku jira mtinaade kubad maxaa af soomaali lagu dhahay kubad boloni waa talyaan okay kubadda tirmiya kubad a waxaa la dhahaa kubad war kubad mana aqaan inaadeer wallah okay jeb jeb maxaa af soomaali lagu dhahaa jeb de waa jeb waa jeb un jeb waa jeb un okay hadda ku salaamay libax haye libax haye libax waxaan ku ow su-aal bii weydiinayay im sorry im sorry waa ku gooyey waan ka xumahay libax su-aal baad i weydiinaysay laakiin waa kugu jaray wallahi waan ka xumahay ka xumay libax waan ka xumay ka xumay
gacan xaqda rasuulkan inkaar. Salmaan waan ka xumahay, libaax waa kuu soo geli laayahay, ma garanayno dhibku meesha uu ka jiro. Salmaan, Salmaan, Salmaan darwiish miya, misa duryada. Salmaan duryada libaax waa qadka ka xun. Ninkaasi soo qaban meesha. وين سوق أنا ان شاء عشان الله يتزقط الله يعرفونا وري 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 سوي ده ولي بقى من عشريسي وانا وين معاي صح وري بربره من عشريسي حالتنا يقور حالتنا يقور معاي صح انا ويدي واحد عيالك بعد بعد سنه بكره بعد سنه صار الموضوع كذا شيء ما نمي اوكي اوكي دمرا واللي بقى الله شر قريب بالله عليكم هل قاسيو اللي انت قرنيسه اوكي su'aalaha halkan waxa noogu qoran erayo la rabo af soomaaligoodi waa qodob gabay saddex baad kala doonaysaa gabay galbeed ah gabay burco ilaa galmudug laga gelayo gabay hiiraan ilaa iyo kismaayo halka ugu dambaysa saddexda gabay kala doora kee wada fasiraysaa adu ree galbeed baad tahay maad galbeed kaga soo turti bala wala ana galbeedayn inay af soomaali waxaad ka haysaa soo daa waxa kale waan baran dadka ka dhigaysan doonaa dadwal okay saddexda gabay horta mid dooro galbeed galbeed okay good erayadan hadaba isku day bal af soomaali waxay ku noqonayaan shan dad maxaa af soomaali ku dhaha yaa yaa shan dad maxaa af soomaali lagu yiraahdaa shan dad shan dad shan dad waxa af soomaali lagu dhahaa de borso ayaduna carabi le maahano شنطة صح ولا بورصة؟ عربي الله ما أنا أيدنا هذا هو عشان تطمن ده. كجورة قنجو جورة مقش. أوكي بركات بركات أف صومالي. بركات وحر حر. ها. وربلاية تكور. أوكي بلاية كده أف صومالي. مصيبة. عربي الله ما. بلاية هندي. عربي الله ما هو. هاد البلاي هو بلاي هاد البلاي هو بلاي وي هدر محاف صومال قولها محاين هدر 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 راوي سو هدر لو قوما بحين هذا البنان هدر محاف صومال قولها هدر هدر ها هدر معناه وحويان يعني ومألف وي عربي اللي ما هنو مألف معناه هدر مألف كلمة ما هي هدر وعربي هدر لفتد وعربي موت لكن جامبرت هذا هذا حق عساته ده أذكره سموتي جامبرت وهي جامبرت أما جامبر محاف سؤال قدر جامبرت جامبرت أما جامبر محاف سؤال قدر جامبرت بقى في صوماليا كأما جرتي وا وا جاي جامبر محاف سؤال قدر ما هي هاي جامبرت بقى في صوماليا وبارك الله في الاستوي وجامبرت ومعنى كرسي بو سوق ليا وخلوه فريسته كرسي كان قابو سومان ما حال غدها يا كرسي نام حاف سومان غدها ده كرسي وي ده ميس ما اوكي ما حال غدها اف سومالي سروال سروال وهوس كغش اللهم كوفيت وهوس كغش وايدي كوفيت حاف سومان غدها قوفيد ان قوفيد اف صومالي قوفيد من غلسة اوكي دولة محافظة في صومال قدها دولة بعد اف صوماليا سنة الله يتشل سنة ورا هذا شو قرتين من بس كتير يا كم انت قاعد حكومة هتعرف كم انت قاعد دولة بعد قلت دولة بعد اف صوماليا هذا ما تلس بعد تلس دولة هذا محو نقطة الدولة الدولة والدولة يا نادر دولة واحد عربي دولة عربي وي يا حكومي واحد لكن وراي كويس كتير حتى قرتان والله يا هو يكون ها كم انت قاعد فيرن الدو... ما ما فيرن ما فيرن ما فيرن كويس ما فيرن ولي بقى ما ما بجرتي لو نحرستي بريجي تالسيات بروح جرتي نبى بهدر كتيري صار الله حري هذا ما قرأت بهل أين استعماله أي اسم مقعين دمر كحوق يا خان بعد داسد
daasad miya? No. Ka gudub, gabayga u Matoorad? kaalay. Garamayi sidi. Matoorad baad ka wadaa marka? Hey, soo daa gabay. Aad sheegtay. Gabayga waa soo daa, sheegtay, waa anagu sax. gabay baan Me waa qoysinay, sheegtay. waxaan hamdala ka Toorad sheedeyay. waa sheegtay, waa sax. Toorad ba dowlad lagu dhaan. Gabaygii ninkaada waddiinaysa aniga igu noqonaayo. Okay, ninka baa wuxuu yidhi nin niman abaal u galay oo waxa weeye abaalkiisii ay kasoo bixi waayeen oo si xun u galeen baa wuxuu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan lo'daydii casayd laanta ugu duugay. Beytkan noo macnee. Ninkaan lo'daydii casayd. Laanta ugu duugay. Ninkaan lo'daydii casayd. Laanta ugu duugay. Laanta ugu duugay. Ugu duugay. Laanta tolo la duugay masaag ma loo mareha. Laantaas maxay niyo? Maya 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 war hagaad ka yagtay ma Hey. ayahay war hagaad ka yagtay ma aynaadir nimankan lo'daydii casayd saanta ugu duugay waxa weeyaan Laant macnaha la af Soomaa eeg waa af Soomaaligii hore aan ku fahansiiyo waa af Soomaaligii nimankan hore lo'da casi saanta ugu duugay sax sax hore mid baa waxay qaaday soo mid baa ku galaysaa qaaday laantu ka dhigay ha iska ninkan wadba lo'daydii casayd saanta ugu duugay waxa weeyaan ninkan lo'daydii casayd qalinka macnaha ninkan lo'daydii qalinka ugu saxeexay weey yaan siiyey okay en nimba siyeed ha en lo'da qalinka ugu wuxuu yidhi saxeexay macnaha aan uga niman samrayn wuxuu yidhi nimankan dukaamada lukiyey labalaba u siiyey ha way gaaban tahay nimankan dukaamada lukiyey lukiyey labalaba u siiyey dukaamada lukiyey labalaba u siiyey walaa badbad gashay niman kaantu ma ku saxay inaad eeg niman kaantu kaamada lukiye laba laba u sii sideedaba erayga lukiye waa dhextaal waan garta ma waa dhexbood wad wuxuu dhextaal dahab ku faasiye inaad niman kaantu kaamada lukiye laba laba u sii anu saddexdaa erayga man doonaya inaad ku faaido adiga inta dhigaysanaysa way waxan dee cilmi baa kaa buuxo an niman kaan tukaa cilmiga daan ugu dhayahay dhageyso okay okay niman kaan tukaamada lukiyey ee laba laba u siiyey macnaha waxay waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa inama ambaha ku dhawaadaan ambaha kula dhashaan amba family kale ha ahaadaan waa dad aw intuu lacag siiyey macnaha aw meherada u furay niman kaan tukaamada lukiyey ee laba laba u siiyey lukiyeydaasi niman kaan tukaamadii siiyey ma noqonaysa moogta waa kaabe haddaad kaabo garanayso kaabe ha kaabo weyde naaxiyan inagaas garanaya way wuxuu yidhi oo kale wax la liqiyo xoolaba kuwan ugu laxad yeelay wax la liqiyo xoolaba nimankan ugu laxad yeelay gow kuwan ugu laxad yeelay laxad yeelay haye yalo nusakhe kamaradiina kugu dhigtay su-aasha kaa cuslay nkoxumay iku dhigtay waa idin soo qaban insha allah ayuu soo qabanaya libaax mister ugaaska waa lagu soo qabanaa salaam allahi calayk Hello. dan Alaykum jiraha salaam. qaranka soo dhowow libaax Iyur. libaax soo ila maad socon oo kulis si fiican baan ula socdaa nin ninkaas isaga uu ku ciyaarayaayo haddana gabaygii wuxuu isleeyahay sax haddana uu ku ciyaarayaa nimanka tukaamadii okay erayo badan erayo badan buu doonaya inuu qaso okay libaax waa kuu imanayaa gabayada horta marka koowaadka waxay ku diyaarsan erayo soomaaliya sorry erayo la raba soomaaligoodii bal inaad madaxa ka baarto waxay noqdaan tan labaad waxa saddex kolay gabayad kala dooranaysaa gabay galbeed ah gabay burca ilaa iyo laga gelayo xaggaa iyo galmudug gabay waxa weeyaan hiiraan ilaa iyo kismaayaalka ugu dambeysa ah gabayadaad kala dooranaysaa ma garatay oo gabayada soomaalida kale miyaad ka tagtay xaggan iyo jabuutida iyo xaggan iyo kenya iyo kuwa miyaa diina ayaga gabayadooda miya gabyaan weligii ma waayo arag
jabuuti may gabi yani af soomaaliga ma ku dhibe waayo imika maxamed nuur fadalba reerkiin iyo ha markuu ka qaaday gabayga nimkaad akhrinayse nimankii tukaamadaydi wax la liqiyo xoolaban gabaygan kale ee aan burcaba kugu soo qaadayaaba markuu tiriyo kiin iyo joogi macno ma samaynayso laakiin qofka wax laga hadlay deegaanku ku barbaaray okay erayadan bal isku day inaad soomaali ku sheegto jeb maxaa soomaali ku dhahaa jeb jeb waxaa lagu waxaa la dhahaa jeb waxaa la dhahaa no jeb su-aalahaas qof horena waad weydiisay okay dowlad maxaa af soomaali u dhahaa dowlad waxaa lagu dhahaa tawrad ama kacaan dee tawrad dee kacaan ma jire okay maxaa lagu dhahaa waxaa loo yaqaano masiir markaad leedahay masiir ya masiir masiir ha maxaa lagu dhahaa af soomaali danaha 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 dadka weeyade danaha ummadda maya masiir yacni masiir mustaqbal oo kale masiir masiirka halkuu maray doono masiir waxa weeye aayaha aayaha ummadda aayaha ginaaw okay baasha maxaa soomaan ku dhahaa madax saar baa la dhon karaa dee madax saar waraadu kale adaa samaynaye cadaalad maxaa soomaan ku dhahaa macadaalad ha waxaa lagu dhahaa cadaalad cadaalad waxaa lagu dhahaa xaqba xaqna carabi bay noqonaysaa waa filaya okay mas-uul maxaa af soomaali lagu dhahaa mas-uul mas-uul ha mas-uul waxaa lagu odhan karaa maxamed mas-uul wafti maxaa af soomaali lagu dhahaa wafti wafti ballaaran baa halkaa yimi maxaad odhanaysaa wafti af soomaali wafti ballaaran baa halkaa yimi soomaali wafti odhan karnaa iikaadi waaye dee wixii dadkii hadallo suuqiya waalay wayna maskaxda laga dib looga yara baadhe marka waxa weeye wafti waxay noqonaysaa maxaa af soomaali lagu dhahdaa waayo way qorayaan de haddaan kusii sugo way qorayaan moogtid adna commentka intaad egtad ii jawaabaysa marka waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo hadar maxaa af soomaali lagu dhahaa hadar maya hadar waxaa la dhahaa waxa weeye hadar waxa weeye hadal badan dee waayo hadar oo kale de hadal badan waxa weeye hadal badan weye sharax maaha hadal badan okay surwaal maxaa lagu dhahaa af soomaali surwaal lagu surwaal surwaal ma surwaal ma garanayo surwaal okay maxaa af soomaali lagu dhahaa rasaas iyo saaxiib rasaas maxaa tii rasaas iyo rasaas iyo saaxiib maxaa af soomaali lagu dhahaa rasaas iyo saaxiib saaxiib waxaa lagu dhahaa de isaga okay labadaa midna garan gabayadan kala dooro su-aalo adag su-aalo beedkaa dooranaysaa mise waxaad dooranaysaa gabay burco mise gabay hiiraan ilaa iyo kismaayo kaba dooranaysaa may waxaa isku dayaya galbeedka iyo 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 de burcaba waa isku dayi karaa mid dooro midkood uni weydiiye adigu kii labada koodna weli bay weydiidi mesh aigu qaawin aigu qaawin mesh kugu qaawin okay burca ayaan ku weydiinayna bismillah aye nin baa ninuu abaal u galay oo dabadeedna abaalkii halkuu uga soo bixi lahaaba xumaan ugu bedelay isagoo ka ashkatoonaya wuxuu yidhi xinjirtaan wafoobina kolkay xuurtu kor u yeedhay bal beydkaa noo macnee xinjirtaan wafoobine xinjirta xinjirtaan wafoobine kolkay xuurtu kor u yeedhay ruwakaas ma burca annagaa yaabne waa burca gabaygu salaan carabi
البرعاوي سران قبل يسوي ويرجي بما مقص قبل قال سران ويرجي بما مقلع ما هذا مقل بيت عانى بقى كتيرة إن هذان قبل كقوة ضع آخرية بيت عان كاو حوي يعني حتى مهما نبضي مركب ليه هاي حستي إن أنا كاجل إن تركان حق إن موجيني وحبيان وحير كي مرن حارنا السينة حاشا إني اللي بينك حستي حلي حليه وياه حميه وياه راي وارح حليه وياب حميه حاشني اللي بين كاحستي حميه وياب يعني وح قفك حمانتي سو حنا غلاسين غلي يا بدي يا بون سان دبن كد دغت لا سار وقفك وقفك حاسدي دي مترن وح وحبي كو قوري واي هاي وحا لرب بيت كده معنيسو وحو كيري حنجرتان وفوبنا مخوغه جيدا حنجرتان وفوبنا وريا الهي امدي سكرني xurtan kor u yeedhay waxa weeye naftu markii ay aqday ay maraysay een bitirin een hawlal mariidka markan nidaano hawlal mariidka markan nidaano xinjirtan wafoobina muxuu ka wada wafoobina xinjirtan wafoobina waxan ha xinjirtu waxa weeye dhig markuu rabo markuu dhig imka mitan nabar kugu dhaco dhiigu ka yimaado waxa weeye xinjirtu waa de waa tan buuxisa meelida wafoobina wafoobin waxaan u maleynayaa waxa weeye de xinjirtan soconin weeye wallahi soconin waa xinjirtu soo ma adko oo nabar meeshu kaaga dhacayso isma taajinayso bay mis xinjirtan qallalin weeye de liba aad baan ku salaamayaa pointyadaad keentayna adaa talo adaa siinayade pointyadaad keentay adaa garanaya su'aalihii weedhaha ama erayada wixii aad ka garatay adigu waad garanaysaa gabaygana wixii aad ka fahantay adigu waad garanaysaa adigu sii pointyada pointyada anigu garan maayo waxaan maleynayaa inaan waxaan maleynayaa mid iyo laba inaan gartay de waa ku salaamayaa laakiin barnaamij uu caan baad haysaa intii ay meelaha qaar kaga sheekeynayaan reer hebelba madalfici riday iyo annaga dadka cunna iyo waa sharaabnaayo ay liba aad doomaasinta ay ninkaasin soo qabnay ninkaa isaguna lahaa ninkaasin ku xishiinayaa waani adiga aad soo qabtay diiqsow ninkan kalaan fiiriyo salaamu calaykum calaykum salaam waraxma soo dhow liba soo dhow soo dhow soo dhow soo dhow mala socotay si fiican si fiican ma dhowaa saa caw dhagaha la iska liqayaa hadda ma garatay halkan erayadaasaa laga rabaa af soomaali inaad ku sheegto sidoo kale saddex gabay baa halkan yaalla gabay galbeediya ah gabay burcaawiya gabay waxaan ku leeyahay ilaa hiiraan ilaa iyo kismaayaalka ugu dambaysa ah kastay saddexdaa gabayna waa kala dooranaysaa erayadan kugu horreysinaya marka hore ma garatay ma maqlaysaa ugaas ugaas sorry sorry waa kusoo qabanaya adiga ballanqaadi kusoo qabanaya liba ma maqlaysaa sharmaakow adigani codkaaga kaa go-aya luuqna uu iska galayba bal markaa su-aalaha haddaan kuu bilaabo af soomaali waxaad ku sheegtaa kursi iyo miis iyo gambar may maqlaysaa horta may maqlaysaa horta codkaaga ma maqlaysaa walaa qadkaa ka xun adiga niyo libaaxa qadka ka xunay laba eray bamaan ka fahmin ba salaamullah calayk waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhow libaa xalayna wada galqay qaad soo ma xalay haa laakiin aa waxbaan soo akhriyo waxaan rajaynaya inaa xoogaa karta jabka jabkiisii weya dabaca wuxuun samey adugu meel uga galgalo wa salaamaya intaa ku daawanaysa iyo inta ku daawan doontaba aad banu salaamay arta
sidoo kale adigana ku salaamayaan. Waxaad noo sheegtaa shan dad waxa af soomaa lagu yiraahdo? Laa ilaaha ila allah muxamad. Waxaan shan dad de boorso ma aha, ayaduna carab le maaho boorso, wardani carab baynu nahay de anigu imika cilmi baaris maan ilaa xalay samaynayo. Warde idinku waa iska ciyaareysaan, anigu ilaa xalay intaad waxay weydiisay cilmi baaris waa samaynayo af soomaaliga 154 waa carabi weya. Okay okay okay, warde carab baynu kuwa. Okay, waxaad ii sheegtaa sanduuq maaha soomaali ku dhaha nin baa soo qoray sanduuq. Sanduuq waa mid biro oo maxaan ku dhahdaa ee la sameeyo wey, isna waa carab. Buugaa ma aragtaa? Buugaa soo ma aragtaa? Ku soo dhawey kamarada wakaas waa xaaji aadan afqalooc weeyaan ee buugan. Haa, buugaasaan akhriyey af soomaaliga ku jira maba isticmaalaba, waa af soomaali aan garan waayey oo markuu xataa ismicnaynayo aanu taag waayeyd anugu. Okay okay, maraa iska af carab baynu nahayna oo carabiga iska kursiyo miis maxaa af soomaali u dhaha? Waa halkii horone oo intaan ku aaway weeyahay ilaahay baan ku baqay. Kursigu waa dusha laga saar baan u malaynaya inuu noqonayo, waxay wax dusha laga saaro dhan. Mas-uul muxuu noqonaya af soomaali? Mas-uul mas-uul walaa carabi ka war wuxuu noqonayaa baasha. Haddaad xirantay soo koofiyad maaha af soomaali? Artan iyada garan waaye gudoomi koofiyad maaha af soomaali? Koofiyad de waa waxa madaxa la saarto aan masarka ahayn. Wafti maxaa lagu dhaha? Waana gabayadii ina geeniyo kelmadahan ma garanaya aniga. Gabay burca gabayada kala dooran waaye, ma burcaa dooran? Burca burca debeed waalatay burcaan ku dhashay xaqadiguu tahaa ree buraati waa ninku muxuu leeyahay niyo jaboa ka dambeeyo. Hadaba iska xiji garan waayinu ninkan wuxuu yiri isagoo ka cabanaya intuu abaal u galay balaaga hadda intuu abaal u galay abaalkii saal kugu gudi lahaa ku xaalay ayuu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay xinjirtan wafoobine kolkay xuurtu kor u yeedhay, xinjirtan wafoobine kolkay xuurtu kor u yeedhay. Bal waa kaasi adu beytkan oo macnaa jaboa ka dambeeyey beytkaa dhinac uqad xinjirta wafoobin oo kolka xuurta kor u yeedhay. Horta xinjirtu waa meesha iskunuda dhiigga iskuntae nabarku kaagao maaha darta lahaa dhiigga dibadda yimaada wey, maaha dhiigga dibadda yimaada, waa markuu nabar kugu dhaco waxa dhiigga isku ka gunta weyna waa la burburiyaa. Haddii kale waxay kugu noqonaysaa wax kale. Markaa wuxuu ujeedaa xinjirtan wafoobine markay xuurta kor u yeedhay buu yidhi. Waxaa noqonaysaa dee okay, wuxuu yiri kan kale xisti inaanan kaa gelin, xisti inaanan kaa gelin tolkan xog ina moogeyni. Dhamayar fasir muxuu ka wadaa? Dee inaanan xumaato kugu samaynin oo maxaan kulaaday aanan ama ku xaasidin ama wax aflagaado oo kale adugu inaanan wax xumaato oo dhan inaanan waxba kugu samaynin tolka ayaa tolku aanu ogeyn oo maxaan kulaaday abal ku celiniyo mar kale. Maxaa tiri xisti inaanan kaa gelin tolkaan xogina moogeyne? Hadee inaanan waxba kugu samaynin oo aanan dee wax aan kuu geystay aanay jirin tolkeenaan ogeyn, marka waa nin dee halkii horaan ku noqonaya. Tolkaan xog ina moogeyne, tolkaan xog ina moogeyne, xog moogeyne inaanan xisti anigu kaa gelin adiga tolkeen naga ama tolka ayaan xog ina moogeyn. Ha, de waa tolkiiba og oo inaanan waxba kugu samaynin oo aanan waxaan kuu geystay aanay jirin ayaa tolka oo dhan ogyahay weyaan halkaa. Maragiimakhraadkayin ha, marka halkii hore fasiraysaa oo halkii hore waxa weeyaan in markaa waxyaabo hore ay jireen oo maxaan kuraaday de wax guntana oo maxaan kuraaday de sida xinjirto kale u guntano ama maxaan kuraay wax laga dhacay haato ama wax lagu sameeyey haato. Okay, waxba yaanu xeerkay in marin xoolana isiinay xaashi in liban kaa xistiyo xumihii wayaab. Waxba yaanu xeerkay in marin xoolana isiinay xaashi inta ay dad waa badin de ay wada badin hadad badiso iga kala lumaysaa in yar yar mooyay ka dayse. Ha, inta yar hore maxaa tiri? Waxba yaanu hee, waxba yaanu waxba yaanu wuxuu yiri waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine
inta ay dhahdaba waxba yaanu xeerka imri wax weeyaan de haduu doono waxba yaanu haduu doono de ragu xeer buu leeyahay de ragu waxa uu xeerada aad ninka suu wanaagsan loo dhaqanto wixii aan ka geyn iyo waxa aan de ula tagin moogta aad de qodobka ragga de xeerka ragga inaan ninka u waxba yaanu qaado waxba yaanu arinkii rag lahaa aniga imarin oo maxaan qulaaday iyo hagaajin xumaantadii hore aawadeed marka intii kaga xigtay maxay ahayd xoolan isiine xoolan isiin de way iska cadahay wada iyo waxba kama rabo weeyaan de oo nin xashay nin limin kaa xistiyey xumihii waa yaabe nin limin kaa xistiyey waxa weeyaan nin dee wanaag aad samaynaysay ama waxaad samaynaysay oo kale ama wax wanaagsan aad samaysay dee liminteedii ku siin waayey ama sharafteedii ku siin waayey limin waxa la qofka waxa dheertay haa ama wixii aad isaga dheereed oo kale ku siin waaye moogtahay war waa iska cadahay delelimo waa iska garanaya limo waa iska garanaya intaasina ma iga haysa inta aha erayadii laakiin waad ku dabaqay soomaali maxaa tii baaritaan baan sameeyey ya libintu waxa qofka waxaad dheertahay oo kale libin waa wixi haybad oo kale weyaan ama waa de hadde guul soomaa waxaad dheertay n maxaa tiri nin waxaa loo dhan ma baarayon dawaqay bal nin halkanaan weydiinaya surwaal maxaa lagu dhahaa soomaali wixii kale lay weydiiyen mas-uulna wafdi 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 baaxadle ama ballaadhanba mara carab baynu nahay minaga soomaalimaada carab soomaalaaad baan kugu salaamay mas-uul barnaamij fiican baday saalaga ka wad mas-uul adigii bar mas-uul kugu yidhiye waan way way walaa waa ku salaamaya meesaga luuqan kugu imanaya horta waxa waan ku weydiinaya meeshaad ka keentay dilaha ka dhigo aad baan kugu salaamay awy awy aw ninkii lahay soo qoy soo qo aw ninkii lahaa dhab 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 so ku invadekan eegna ku invadekana a eegna invadeka waxaa ku jira axmed nuur oo u geli waayey burhaan khaliif cabdiraxmaan saadiq kaarshe koox dhamaa ku jirta soo dhawow zahro waan dhownahay walaalo zahra magacaaga af soomaali ku dheh zahra zahra caqli okay su-aalaha waxay noogu qoran ka erayo af soomaaligood la rabo sidoo kale saddex gabeed kala dooranaysaa hadda ma garatay sax burcay ilaa bari gabay ah gabay galbeeda galbeedka waa iska socounde iyo gabay hiiraan ka bilow ilaa iyo kismaayo uga dhaadhac saddexdaa gabay baad kala dooranaysaa kii aad adigu noo fasiri lahayd erayadana waad ka jawaabaysaa soomaali waxay ku noqonayaan erayadan kugu horreysiyo salmaan salmaan cabdi duriyadda ni uu kuu geli waayey lamaan kusoo qabtay laakiin ma aqaan inaad qaban weyday iyo inuu kuu geli waayey gabadhana haddana kugu xigsiinayaa bal markaas last chance eg wuxuu ku yidhi shandad iyo berkad maxaa talo af soomaali ku noqonaya annaga ayaa baragnay ha shandad iyo berkad shandad waxay noqonaysaa walo walo shandadu waa walo ma garanaysaa horta waxaad leedahay horta ma taqaana ereyga imika aad tiri ma garanaysaa annaga ayaa aragnay walo waa bahalwalad walad walad walo maaha walad walad ha walad bale malab waaye berkad maxaa af soomaali ku dhahaa berkad berkad haa berkad walaale waxa weeyaan balli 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 ha ama dee weel meel biyaha ku qaybsan yihin dadka ku qaybsan yihin berkad way ka duwan balli iyo berkad waa kala ayoy suwaantii waaweyneed baa kuwaag fadhida walwaay balaay maxaa af soomaali ku noqonaysaa ya balaayi maxaa su-aal ku noqonaysa qaar halkana waxay qorayaan ku qosliya taane balaayi maxaa su-aal ku maxay af soomaali balaayi ku noqonaysaa balaayi maxay af soomaali ku noqonaysaa saasaad ugu dhaantay saasaad ugu dhaantay balaayi maxay af soomaali ku noqonaysaa mucjiso carabi le maahano hader maxaa af soomaali ku dhahay hader
أبوان وين باتش رؤى قويها أنا قرانا أه ولا لا محمد إبراهيم وارسمي هاد راوي هاد المحامر خلاف سؤال قرار قرو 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 ما هاد روح على يعني هذا الكفراه بظن لي وارت هاد راوي هادو من بركة كرة لقوه قرانا يا قد قمان طوال لي تدكونا وحوي ساسم بيو داوني يعني سوما ها يعني وهذا البحر وي ونين في كوين كيس كبر دمايس مركا هاد راوي وهاد ربوكيم هذا البطل مركا محا هاد الأصوات القرى ها واحد القرى هذا واحد القرى هذا مركا إن قفكاس وهذا البدن هاي فحوي جنبت يا كرسي محا الأصوات القرى جنبت يا كرسي جنبت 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 كورا وحلم ملاينا يعينو نقونا أيو ميتشيليس عربي اللي معنا وعربي ان وحو نقونا يا ان عدالت يا سروال محاف سمال قدرة سروال يا عدالت عدالت وحنو ملاينا يعني نقونا يسو رون رون ويان ووح رون شيقي يوكو هذا الكوة سلل يو سوقر يو محاهد يو قرو كان قال لي كام دنت كان راي وفري كان قال لي شيخ كام هذا روح كان قال لي هذا الكفراه بدل سو محمد ابراهيم ورسمه على هذا نانيست محمد هدراوي ابراهيم ورسمه محمد ابراهيم ورسمه هدراوي جناو كان رواني وكا ما قرات كاس لي واي محاف صومال قول هذا مسؤول يا كوفي مدح السرع مدح السرع ومسؤول وانا وانا كوفي دي مدح السرع دو شو ساري يعني ومدح السرع سولجا سولجا اوكي وفتي وفتي يا اربط محار سوان قولها وفتي يا اربط وواحد وواحد قد يا اربط لما اركرو وفتي دقونا ويسعوتها مركا وحويان وفتي وصعوتها اربط دونا لما اركيو marka waxa weeyaa baro malaynaya walaalo waa dhukuse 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 hibo ya sifo maxaa su'aal ku dhaha hibo ya sifo hibo ya sifo walaay gabayada saddexda kala dooro ma gabayga burca dooran ilaa iyo bariga xagga uga ka isoo waxa dooran doonta gabay galbeed ah hadda ma garatay misal gabay in hiiraan ilaa iyo kismaayalka ugu dambeysa keeba dooranaysa galbeedka waxa soconaysa ilaa iyo halkeedii keeban doorana dir dhaba xaq wa taabaysa haway hada hawaday doona daarto haway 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 haye burco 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 dooratay badbaad ku gashay bismillaah wadi rasiin ka hada ku dooratay burco aanu fahmaynaa burco wad bad bad ku jirtaay wad nimba gabi u xiri isagoo nin u abaal u galay oo waxa weeyaan abaalkii inuu gudi iska daayay waxa weeyaan meeshii dhidhi ka dhigay kaashka toni wuxuu leeyahay oo garamaya nin ka magaciisana waa abwaan aam ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo salaam carabi walaal wuxuu yiri xinjirtan wafoobina kolkay xuurtu kor u yaadhay balbeydkaa noo macnay xinjirtan wafoobina kolkay xurtu kor u yeedhay bal waa kaasi ya islaam wax allay wuxuu uga jeedo ka samashay okay wax qofis la kabaraadaya ah waa qofis la kabaraad xinjirtan wa foobina kolkay xurtu kor u yeedhay waxa weeyaan di in xinjirta ayaan furfurmine markii naqaski cirka u booday markii neefin wa foobin ma furfurmin ba maya maya wa foobin waxa weeyaan يعني حنجرتان اي حنجرتا ايا وان اري انا ولي ما قلبي انا كان قرت واحد كله هيبه وا اميد نيو نو سوق هيبه وا مركي حورتو علشان هو قف هيبه ها هيبه وا سيسيد وقف لو ديكاي وا كاسا دو اور وا وا غرمي سوما وا وا غرمي يدغيس واخ وين وا قف لو ديغايو
waxa weeyaan yaani xinjirtan wafoobine markay xurtu kor u yeedhay waxa weeyaan dhiigaagi ayaa kugu xidhmay gudub baydka ku galgalanay waa garowayda iska daa saara aku waa weeyaan iska daa baydka ha ku galgalanay kan labaad garo wuxuu ku yiri xisti inaanan kaa gelin tolkan xog ina moogeyn barnoo yara fasal ku celi xisti inaanan kaa gelin horta xisti ma garanaysa adu xisti inaanan kaa gelin tolkan xog ina moogeyne okay okay waxa weeyaan you know I didn't do no favor for you dhibka ku haystaa wey adu af soomaali waa kuu dhiba qofkii si fiican bar u dhegayso qofkan af soomaali kaa badiya si fiican u dhegaysa kula hadlay muxuu ku yiri listen waa bay lug goysay anigoo qol madow la galay listen to me lady ayen way dhegaysanaysaa xisti inaanan kaa gelin anigu xisti inaanan kaa gelin tolkan xog ina moogeyne tolkan xog ina moogeyne allah allah dee waxa weeyaan xisti inaanan kaa gelin waxa weeyaan inaanan anigu ya islaamade inaanan anigu ka gudub baydkaana ka gudub wuxuu ku yiri waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine xaashe inin libinkaa xistiye xumihii waa yaabe adugu haas dhinac uqaad waxaba kala bax haddaad doonto oo bildhig la mar wad bal habuure la mar haddaad doonto bal meel unula ka dee waxa weeyaan yani darajadaydii waxba haygu qiimeynin oo aniga waxba hay qiimeynin waxna hay qiimeynin yaa xoolahaagana iska hayso kulle xoolaba imaad siinaynini waxay haytoy abaal waxna hay xaal marinine niyo xumaad qof xun baad tahay weeyaan iska male aad baan kuu salaamayaa aad baan kuu salaamayaaguna waa ku mahadsantay ninkaasan soo qabna qof kale laa isoo qabo isoo qabo isoo qabo isaganaan ku xisiiyey awe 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 qof halkan ka igu xiiqay mowti dhow jee qofka haduu ku celceliyo xaq dhowr buu leeyahy mowti xaq dhowr buu leeyahay iyo xurmo weyne raaw midin gabi aanu aba yaabtaane gabay wuu nacaysaan walla haddaan isku dayana gabi gabay waa nacaysaanba suugaanta waxaan ka baynayay tanas salaamu allah caleyk siciid kaarshe calaykum salaam soo dhowo libaax halkan waxaa nooga diyaarsan afsoomaali afsoomaaligoodii la rabo sidoo kale saddex gabay baad kala dooranaysaa gabay galbeediya gabay burco laabariga gabay hiiraan ka bilaabmay ilaa kismaayo saddexdaa gabayna waad kala dooranaysaa kii kuu fudud baad noo tarjumaysaa kow erayadan kugu horreysayo haddaba waa nin bulaxa isku daydaa afsoomaali jeeb waxaa lagu dhaho jeeb jeb jeb jebka lamidi jeb jeb bal jeb iyo surwaal af soomaali noogu dheh jeb iyo surwaal iswata jeb ba jeb waxaa dhihi karnaa jeb asagaa wada af soomaali jeb maxaa geeri kala wadaa boo ciyaarta dhiga boo okay surwaalna ya surwaalna surwaal lugu dheeraa u naqaana anaga somaali soo hadlo lugu dheere way maxaa af soomaali lagu dhahaa gambar iyo kursi gambar iyo kursi ha wallahi dadku waxay qoraan aniga igu qosol badan waa qaar waa dabayub surwaalka dabayub ridhigaas way tahay nin baa dabayuu u qoray surwaal okay shandad maxaa af soomaali lagu dhahaa iyo barked shandad shandad waxaa ladhahaa boorsa dhigi kartaa carabi waay carabi ba kud ka guuro qanjoo guur xagaad u carartay xagaad ka carartay kalfaari minal
من النار إلى الرملاي. أوكي. بلاي محاف صومال ودها. بلايو. أحد يكتب بلايو بأس أما دبات أخرى. بأس نوع عربي. كالفار من من النار إلى الرملاي. عربي صومالي. كتبك كعري بعدك عري. وي. عدالة محاف صومال ودها عدالة. عدالة وسنان. ni ka saa loo soo qoro nin dhowr qof baa weydiiyey way garan waayeen okay maxaa lagu dhahdaa af soomaali koofiyadana xiranahanu koofiyad waxaa lagu dhahaa anugu hadda waan garanayaa ma garanaysaa ha laakiin ma sheegiti saaso af soomaali wey kan saasoo la isku daray wey kan maart kan kan weynte iyo madaxsaar miyaan no sida tilmaamta saas maxay tahay iyo kan madaxduub miyaan madaxduub duub uduud la kaara kale wey iska soo sheeg af soomaali waxaan ku dhahdo wafdi iyo irbad ya wafdi iyo irbad maxaa su-aal ku dhahaa miyaan kuu sharaxaa miyaan mise magac kalaa rabtaa soomaali waxaa lagu dhahaa ereyga laftiisa noo sharax ma jiro na sharax ma jiro sharax ma jiro miyaan ma jiro bo sharax ma jiro waa keliya ereg ma sheegisa okay wafdi waa group oo kale dowlad maxaa af soomaali u dhahaa dowlad dowlad ha waxaa dhihi karnaa war anaga belaya aragni mer wadiyaa bo waad garan weyday afkiiba afsoomaaliga baad diinaysaa adan isoo diinaysaa saddexdan gabay kala dooro ma gabayga buracay labari baa dooran ma gabay galbeeda baa dooran ma gabay hiiraan ilaa iyo kismaayo halka ugu dambeysaa dooran keeba dooran ood noo fasiraysaa bulshada la wadaagaysa barbarigaan doortanayo bariga burcaa ilaa bariga bad baa isku kashay dee barigaa saa rabaa burcaas ku dul karaa waqtiyada dhamaada okay gabaygu wuxuu yidhi xinjirtan wafoobine kolkay xuurta kor u yeedhay muxuu uga jeeda xinjirtan wafoobine kolkay xuurta kor u yeertay muxuu uga jeeda wakaas dameel qaadadu xinjirtan wafoobina kolkay xuurtu kor u yeedhay barba ka socotaa asmeo abo lama garanayo de kabayga baytkaas wuxuu yidhi xisti inaanan kaa gelin danima laakiin hiiran baa ku fudaysu kanaan ku weydiinaya inaan ku kalifan maha mowt inkaarka iyo karaay ka shaqaysta xilliga saacadaha waxa weeyaan muminsaadka wuxuu ku yidhi kan heelkii kismaayo intaas geeda ku heeraarta balwaa kaasi beytkaasi meel u qaad heelkii wuxuu ka bilaabay heelkii kismaayo intaas geeda ku heeraarta heelkii kismaayo intaas geedo ku heeraarta meel qaad waa kaasi erbo waa kuftaniyo warenio magacya ay sheegtay hadda magacya inaanada fasiraa hees kismaayo iyo maxayto iyo gedo iyo waxba ay sheegtay heelkii muxuu uga jeeda heelkii kismaayo intaas geeda ku heeraarta heelkii kismaayo meeshii kismaayo intaas gada ku heeraarsan heelkii ma meeshiiba waad garan weyday wuxuu ku yidhi ood wuxuu ku yidhi oo aad hibo u leedahay ayaa hilaygu kuu yile hilaygu kuu yile hilaygu kuu yile oo aad hibo u leedahay ayaa hilowgu kuu yiile yacnii
intaas heelkaa kismaayo intaas geda ku heeraarta oo aad hibo u leeday ayaa hilaygu ku yiile oo aad deeb u leedahay ayuu maxay farka ku yaalaa oo kale hilaygu waa maxay hilaygu ciyaarta hilaygu maxay wuxuu ku yiri wuxuu ku yiri hoobyo godan wuxuu ku yiri hoobyo godan hargeysiyo berbera hobalka booramiyo hobalka booramo hareeraha burciyo gaalkacyiyo hawdka xaradheer hiiraan iyo mudug oo dhan iyo heelka xamar weyne heelkiigu haddana ku soo celi heelkaana meel qado kaas heelkaas horey baan heelkaas wuuna wareeriyo heelka xamar weyne heelkaas wuuna wareeriyo bo arday bo hey wixii dee magacyada ka buuxay eriyaha haddii aan laba fasiri lahaa ma garanaysaa arbo wa garan weysa nigadan waxa la fasira keenayo waxa la fasira keenayo aad baa ku salaamay liba awe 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 mujahidki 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 halkan aan iyo islaax yiqnay dhowr jeer iguu soo qabo hadda ma garatay qofkaas aan chance kasiin nihaya salaam alaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu mii maqashaa waa ku maqlaa libaax soo dhow kowdhe waa dhowahay saaxiib halkan erayaa noogu qoran erayadaasi af soomaaligoodu sheegaysaa waa qodob qodobkaas labaad wuxuu yahay saddex gabay midi galbeediyaya algalbeediya midi burcay laabar yahay midna hiiran ilaa kismaayo yahay baad noo tarjumaysaa oo dooranaysaa gabayga ku ama dhaxd ka buuddee dhaxde inta aqaan waa ka buuddee erayadan af soomaaligoodi baa lagaa rabaa waxa af soomaaligu dhaahdo aye shandad iyo berkad af soomaali ku dheh berkad luuqad goynan waa kuugu sheegaa berked laakiis berkeda waqaana af soomaali hadday tahay mid xaafadeed oo aan watan aan kuugu sheego ciyaalka xaafada biraaga dheere ma fahmay iyadoo la jumciyo weydii baraak walaa waa iyadoo jamca af carabi jamc weyn haye taas bay okay shandadna boorso boorso carabi le aw waa gala miya godka godka waa ku jirta libax ay faray taagan wey sheeg saaxiib waxa soomaali ku dhaho iyo dowlad dowlad maamul maana horta dowlad af soomaali baa la rabaa dowlad maamul uu kaya duwan yahay laakiin dowlad dowlad iyadaa dowlad af soomaaliya horta haddaanba hayo waan gartay waxaa la rabaa saaxiib af soomaali ku dheh dow oo iyadaba waxay ka imaato horta dow oo ya dow oo wada ah iyo ama weeya waa la weyse iska daayo waa carabi addowla n waxaa sheegtaa saaxiib af soomaali waxa lagu dhaho saaxiib amni waayo kulahaa dowlad oo ninka ciyaar ku jira wala xuseen saaska ciyaarta kadaa saa xuseen maxamed dowlad saaxiib af soomaali ku dheh rafiiqna waa carabi libaa ninka qoray rafiiq waa garan weysay ka gudub kubad af soomaali ku dheh maashaayara kuusane la dheelo ku dhaaf soomaali ku jirtaa war libaa ma ku jirtaa aan ka xunnahay I'm sorry.
سلمان كما هي مركز كو إجرى لكن هذا كما هي. سلام الله عليك. سؤال أولي بعد عبدالرحمن خليف. ها ما لا سعوت اللي بعد ما لا سعوت أرتي. أوه مغلام حال يسوى ذي رياضة عنك شوابي رياضة هل كان كوقوراً وحوية هرتي سدح قبينة كاددوك دورت سدح قبينة كاددوك دورت نو ترجميسا قبي القلبيدية قبي برعي اللابارية كسماعي ذاك قبي هيرا جناو رياضة باد نو ترجميسا شنددو حاف سومال قدوه بركدو حاف سومال قدوه نيو هذا حلو جدا يا صحيت هاي بركضه حنا قنسة حبل بيوت حبل بيوت ما فهمت ضغط وعي نيونا مقرن بيوت ومقر وعي مركي سنبيه قلنا واحد يرى هذا مركي سنبيه قلنا واحد يرى هذا حبل بلاش ويخاف كتهاي مركا تاسسا وجهه بلاها وحي كلن ولي سيادني يا ارق بلاش ما صمد كنا غني ارق بلاش بلاش دو وحي هي وحن وحول سينا كسيي وحس ان كسيي لعك ما انا قادن وغراتيس بلاش مو كنا غني افسوالي يلا انا مو كنا غني يا وادرد يقلو اري كدول مركي دين يهين وادين مركي دق يهين وفري ام وبلاش ولا علان اساسا بلايه محاف سومال ولا بلايه بلايه سوماهن ها دوا دباتو دباتو ها دباتا يقول بلايه يقول هذا واسكمتكي كرسي جمبر يميس افصار كده كرسي جمبر ميس واو اني وصومالدين هره كو ما ادكسن جيرين غراتاي هاي ادكسن جيرين يو دير بيتو انا ما يو موقتاي ما قاني وعلي بيبتس موقتاي وي واحد نو شفت كوفيد وحا افصومال غراضو ديو مدح قش سيفا سيفا ما عارف سؤال ولا سيفا سيفا سان ها ما حسيت بهذا لكن قبل يدان كلا دوره شيب ما عارف سؤال ولا شيب شيب ها صاحب وكان قرن يا أنا كايش ولا صاحب ها والله بهين نعم وشال قفك وصاحبك وشالك شال ها ارك لنا وجرا لكن سي ما هو والله هيك لا سمار موقته دو سمر دو سمر قفك يلو بين يا رجاس لكن شال سمار وارنتا سمار وقني هل اري واحد جرى انت سو اري ان كلنا لكن لوقدها كلا لا ياو ان هل اري كلا يهين marka waa runta hadaad mid iyo laba kale ii faa'iideysid anigana way ii faa'iido chaal kana mid aan garanayn ba faa'iideeyo marka waxa sax aan ma marba inaan sheego moogti saa igu dhex wareegalistan raba eraga asigana sidoo kale hibo maxaa afsoomaali ku dhahay hibo hibo deeyaan qonaysa ayaan ya qofkaas waa hibo leeyahay moogta waxa weeye دي سيد دي
كان نقول كده كفوق هبل وقت على هاي وصاحب كده ها ما واحد لو به هاي وين وراء عبد الرشيد على الصباح قال الصباح برا اللي به عارف أيه يعني لما رجع سمو إن للي يعني أبي سيادة من الغوضة ولو يدي صاحب والكتي كام أو بورك لا يسكت كفاية تد كفاية دي سو ها نيو أف سومالي وين كبير لو كالي سبح كبير كلا دورو كيف دورو نسا نيو أرت كابر عادي يبرق والوع العلي ما قرتي وين قرت مرك أسرع ضد ضم بعك هذا ولا معني مرك كاك اسمعي ضبو قو أسرع دوني أنا نحوقف هفهيو والله بتبغى تكوك الشيء لقي يسوى يعني وحيري هالكي كسمايو انتاس جيدكو هيرارتا بيت كام عنين هالكي كسمايو انتاس جيدكو هيرارتا هالكو حاوي هيرتكو حاوي عمي هال ساهم شوفتي كسمايو هل كسمايو انت كسمايو بدي واحد نملاين يا واحد كونكشن كا يقرأ على هذا مركا هل كوا حوي وانت كسمايو بدي هذا هل كسمايو وقف كسمايو اما دافي هذا شو قا هلا اركون وين هل كا كسمايو ها تصار عنده ارجن اول مجال ما تشرين ريركب ميجو واحد سمستان ارضاء وحلي هذا يروم أي دقيهين حردي حولها أنت اسمت قانا هل كمرك وأنت روم كأي دقيهين هيراركن وأنت كسي فوق أدو مرك واسمائي أنت أدو بنقول نسا هل كدو معناه هيرارك فوق مرك هذا هل كاك اسمائي وهل ك لكن علية هل كدو مو رانو حسوب هل كاك اسمائي واسمائي جزء هذا نقول نسا هل كاسمائي هذا واسمائي جزء هذا أنت جذوك هيرارت واحد نقول نسا ده متقانا جذا هرير هذا هل كسمائن واسمائي يميله دوب وي بيت كلا بدنا إيه وعليه هل كسمائي أنت جذوك هيرارتا أو أذهب ولا هذا هي أيا هيليجو كويلي تهيبه ده هرير هيليجو ديسانو ملاين هيليجو كويلي هيليجو هيليجو حنقنا يا هيليجو حلي رهذا قف غير كمركي ميل دقيهين وح أي وطن وقفك قاطع شخصياً أي أهل ويلا نك جبي واسجلا محاير ذو هوا يدن هلاج الله صاري هلاج هو أمر هيرك وح أي وطن وقفك وح وطن ده وح هلاج ويلا وشخصياً عرب تي سي وحياه وباهي هاي وحياه وقفك قاطع معنا دقنت هاي بكل دقنت وريا نب بلايا وتم ريا مدوك بتنيو يا رجال حيات واضح سيفت واضح سيفت نيو بلايتي وربوي كالي بلايتي نيو يا الكايو قواني وضو يغير سكي فاي إنهاس محسير عاوي قم قي إنهاس ما نكسو كوبحي إنهاس ما نكسو كوبحي يو برامج عام بضو دا ضد بضان واحد شرس كنا عليني عبد النيو كشال قاني قفا إي شال كاسوما شال قولو حسابو ودك عبد الرشيد انا ولا كوكلا فايدي شو مقلي وات لا ما تشي تشالو سياد اما تشالو سياد بري يو دد كولا اب سياد مره و خمودي تشاليني اب لا منتي مي وا سدا سدا صاحبي وانا هذا كده السؤال في فرع انا بتركها ان ان شاء الله مره دمي ان سو غلو هي انا تشينيسه ديار بنكواي وانا ديار قالوا ديار فايده واحد نو فايده سمغران حتى والله ددكو سؤالهنا ويديني ما تقنا قار باي شرابسن او وحي هاستني كي غاسين ان بلايا هاي او علان غرانيو ادما غرانيو موتي ما ادري والله ما كان يبي نكون سواي شنت ما غرانيو بس ما غرانيو فايده لكن واحد غران اريد ان عربي يهين كلي واحد ربا ان عدي فايديسه وان كلا فايدنو أريد برنا وانقرنا يا برنا ما قرنا يو ناسوك عرفتوا أيضا أيضا عربي قرنا في العلم بين التلاميذ نعم العلم بين التلاميذ قم سوق عن أسمع في أيضا ما صن طيب أي اللي بع أذبنكو السلام يا أذبك يوم هذني
هاي هاي تانكس بقول كيف بقول إنا هاسبان كوشو كوباي والله اللي بحنا هلا كلمتك رك تجيدي ورك شعر رك اسموتي الصومالي قلت إنا عانو يوري ذا إنا عانو يوري إنا عادون تاضو قولك هاي إنا عانو يكورا حوية ويكورا ديجان إنا عانو يكورا ديجان هذا ما قرأتي لا جداه كرت ترجمة رك رك جارا مع محل تلو سمر ربع لقو ترجمة يا تيروان ولا لو ما ف... يريو ما فضانسي تاسال لقو ترجمة يا تيروان رك نوع رك سعودسة تو كافي يسو محمد وكافي ورا كاس نسوق من نكانا وكعرس وكعس وكعس لاضي أفكان صارونيش نكاس نصارون شيخ البلد كاسر صارونيش شيخ البلد كان هذا من هالكلام سجن ووك إلا يهي سر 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 أسوسن أسف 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 المدري أسف الشيخ السلام عليكم وعليكم السلام محمد شو اللي بح ورا ورا ما تقول هو تشوفته هو ده وحوي بركي تأكله وراء يا بلور الحمد لله بورد بقى يالك يا وراء جوردن بقى يالك أنا قلت وسني خلاص هذا روض هي هل كان وحارتي لو يلا رياض للربع في الصومالي جودي سيدوا كلاك جوي ما تصدق جوي كلا دورنيسا البرعوي إلا بريك أوكا القلبيدي إلا ده هالكاسون كقلم سعيس كسعون ده أدسوه قلوا الله أنت إن هيران إلا يكس مايو بس ده حاجة وين الله كلام دارني سبكرت وانجر إريلا أخو بلابو ديار متى هاي جالك تلعب بروض صاحب أفسد حرب هذا صاحب صاحب الصديق ولا لا الصديق صديقي إسمه وحال يا صاحب صاحب نفترك لسدي يلا سيماني سعو سابي تسدريتك شو داتك افصومال برا روا مي يوان كوري صاحب نفترك لسدي يلا سيما نسعو سابي موكت لك وحال روا افصومالي اريقا صاحب ما يسمى واي وحال يا صاحب سيكو ريك يا راك شنطط ما افصومالي قولها شنطط يا بركت صندوق صندوق ينام بادر كوشك واي كتير صندوق ولد بري هذا ولد أنت ما قرأت ولد مر المهاي ماي تسوى عربي ده عربي عربي جا ولد كي المنقاه يا لكن في الصومالي جا ولد وصندوق ده يرتشب خلوه قاتي ولد ولا عكس يقول صندوق وين ما أي ولد لا وريا وسك عيار يعني ماي في الصومال صح ورد وقرا اصلا انا قلت بقول شو بقول لا وران بقول يعني ما له بده ماكو بقول وي بركت لهم حنا قني بركت ايوه بركت ده هو واحد بلاارن واحد غدي وين كسو قاد واحد ضرا على رغله الغدي بلاارنيه وي هذا محو اف سومالي كنا قني هذا هذا هو هذا البدن ده صديق وحوي وعلى ارك كوبن وهذا لم يعنى وحنا نقول يا وانا ما ينى يا سمع حال هذا أنا نسيسة واقف مشار وخلونا ذوق مشار يا أب مشار روع وي و وارم سنة من غكرة ويسكو ذي مشار مشار محل قرصة أف عر أف سمعنا أب مشار تو شرط ذي وشرط ما شو شرط سمع ويا شرط ما يقدر
أفشر أفشر هذا المرك أفشر نيم بلايا بلا كذا ها هو أفشر طبعاً إذا طاش أفشر طيب ياها جمبر محل هذا جمبر يا كرسي يميس نيو أنا كواس ولا فريسين برا غانا كل و مع الميس كمان مو فريسين ما يدري ميس كي يقدر ميس كي يقدر صار جمبر كي كرسي سوق هاد فريسين فري إلى يوم تكلم واي سروال المحل تقنا روح كنيه والله ويقوى ذكي لكن هذا هو حنون كسكة صغارك يا شاب يا كوبيد محاو كلا تغانا يقنا شاب كلا محاو تغانا كوبيد يا رانا محاو تغانا اياي صعب ما هي وفدي يا اربض محاو كلا تغانا وفدي اربض أريه يا ولدي، أنا تسافر سبارة، أنا حاجة تسافر سبارة. وين كليها؟ إنه يقول يلا محل العب سوالي كليها. كليها. ها. محل هي هذا. لا لا أعلم صعب. يا. هاي هاي محل هذا إن إربط. ورا دي ويدي سيدا ما فاش الخيغة ده دو عشرة واريا ودي يرفض يجيبني كاري واي مسؤول محالة لا مسؤول مسؤولك ها وحالة يا ده حلكس حلكس ونكاس هو خطروية بوينت كوال قوية الكوال حم كلية هو واي صدح دي قبل وصلنا قو كرا دورو كيما دورو نيسا القلبيدية البرعوية إلى برقة مسوي الهيراني إلا كسميرة. وارقلبك خبرني يا. بس هو كشوان كرت. شو له هي؟ طالن جابن. نقاسيو عيري سوا. نمن وحوي أنتوا هبالو قلي. وحوي عرق هو يا جاي. وحمي سوا كعبني وحوي. وحوي نين كان. وحوي نمن كان لقضة يدي. نمن كان لقضة يدي عصيد. سانتا وجدوري. بيتك. سانتا. ها. هو نمان كورت دين تسوه من عيسان تا هو نمان كيلو دي سيح عصيت هو أبلاه دي هو عصيت مو كده وقعد مركا أمام بوجه هذا واي وجيل عصوكر سانت وجود دوينا على شان إيه ما سانت أرتم سوا سينتا برال خير غير هو خلاص سولع يا سانت وجود دوين سانت وجود دوين على شان أنا هو ما طلع أنا قلبين خلاص يا وقروي سكبر واي بيت كلامات وحيري لمن كان دكان مدى اللوكيي لبا لبا أوسيي لمن كان دكان مدى اللوكيي لبا لبا أوسيي وان لمن كان دكان مدى اللوكيي لبا أوسيي دي او الوغر رايبا لبا لبا وغاتو خيري لوكيي معانا قولي سمركا لوكيي ورطبيبو هذي اتشار عميكو قدر عيان لوه قبل يدو هذا الشيء واحد يصف فسران بيدو بيت كوكو يقو فسران موكتا وانكرت كدما مركا هو يحوسي وضع سادو فهل هادي وحي عدام شوين اسكو يرحل يقولي بيوا وحي وحلا لقية حول با كوان قول لحادي يالي وكا لقية حول با يتاسكو على معاك ريا وارتاسكو على معاك ريا وعوية ديالو وحلا لقو يحوان كوان أقول له حادي يا ري صح أقول له حادي يا لم حوقة كذا يحوان سيوي أمان أهبي أمان قدو سيوي أدو صادون تومي عنا سو وحلا لغي حوالا كوان أقول له حادي يا ري واي حدي أني قلب كي ورمها إيلي سري يعني علشان حدي أني قلب كي ورمها وانا ما كي ودي أبال خوق قلب يستغي خصوص عدالة دوني ييني طيب وير كسويني على سنة هذا هو سيني يجي موس صح مرجع قبل كان ملا هو ما هو ما هو دي صفحة تانية وكان ما كيف رعبوا يجيك أي كي سلا عربي وشغل ويجي ها وعند رجل بيت على سجن تري وش آه وش تو يجي ها ده ما أصلا تلبة واركو دمي سكوت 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 أنا كارو
أنا وإريدة صارت آه ذي اللي بقى قبل يضو وحوي يا مبدا يجوز كم تفين كرتاع وش كده حرد يسمى لكن مركوز هل إريدة كوبا نقضوا بروخا كلا بلارنا يا بروا أطر معكم يعني إلا قبل كير هذا أرضا ضطة وحصير يقبل كير يسمى وش راح يسمى يا بلو يربط بحافظة بلو يا دام الورطة يا وأنا أطبق كسرة يا أركي يا أي اللي ذكر أنا سو قوري ورجو سكان يعني دي وينيت معايا محمد عيدي سلام الله عليك محمد عيدي شو ده اللي بيح أريا عاو والله شو ترى والله يا عاو متشه الله شو أفعل أوكي عاو با عاو هوس والله شو كده يا عاو هذا هو يدي وهذا هو يدي هدي على الجحا وقلبك الله حشر هو يدي كم هو يبى صوت هذا إذا كم هو عيال كي كل شيء مقارنة لا قربنا يوم كان يسقي قصة مقارنة يسقي قصة وين هذا وركان عطير كوسي بدينه ويكب بعيسى مقرت أبا حرق حرق هالك سريت سالك حرق سك مجرد حرق قدرني أبا حرق هالك سريت سالك أبيك أري ورورك كان؟ هل كان اللي بيحوا حينو يا الله رياض كودة أصلاً؟ أبى حرق صراحة بعدين كلام يا درو رياض هل كان؟ أديا اللي جحو أديا اللي جحو أديا اللون كم كرهين لرو حرق جد جابو حقه هك سريته يا وأقولي رياض أصلاً اللي كودي بالله يرحمه محمد كود أنا ليك التالي واتكو أب سامي ستالي ودينه مركو كلا مركو سيد لبك قاونا ليه كسعونا يا هدي أنا لون كم كروجين لوري مك قارن مدي مليباني هديري يا الله كل الله طبعا قوي قوي ده هذا قلبك كسو هذا عيارتي قبل ما تكلم عيارتي سوما قوي هذا ستة قوي قلبك كسو ده ما يكذب قلبك ده وأقول إلى كم كيرا وو شهور أنا يا يا محمد ويكبه هذا ما قبل يجي محمد بعد ذلك عاوق قلبيت جيسي لو عادي ما تيده أنا رو والله العادي هاي والله إيه وين أري أريها قفزة أريها نورتي قفزة ربنا حكنا على ماشي والله نكير أوي قوي والله استنت من اللي بياني تيده أنا أوكي أتحرك على وقصة هذا لا يمر تدور شيء برا الكل أريها قصة أريها شنطة محافظ سؤال ولا ذي بركت أو شنطة يو حوي يعني بركت يسون ميرو بيك شنطة وأنا ده هاي أو ميرو حكرا باي شنطة لغة كشيء شنطة سما أقصق وين شن كله أقصق وين هذا لو هاي هذا لو أقول أروح إسكت دايور لغة ورا ودن كي واحد ورا ما يسوى ورا يقد دايور يا أو لا الهواية ده أو ساتين دقيقة أصلا يا سيف غير محمد أربعة ما بقى سودة والله سودة واحد تليب كوردي قوي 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 نوم فسيره يسا وابد حيث سنت وضم يستري دون تا ارايلا شندل لغوكا قريبا كاتين يا دولت الصومال كده دولت ها دادا هرت وحوه المتقانا ادامي كثون تدوني يسو والله اف صومالي هرت ويقو سيراني يا اني اي وح بضانو دي كل نيوين نوانا هاي اي een haddana een waqti dheer bay imka wadankii igu dambeysay moote wad waqti dheer adigu dhowr iyo 40 sanadood qurbo wareegay hay calaal hay calaal erayada hal waxaad ka garato ka soo tuur ay way soo imka deemka ee hadal kasta aad u dhigayso kelmada ay hadalada imka dadka doonaysa ana aad wax ku jahwareerisaa derba ku arkay ee kelmadda af Soomaali aan bedel balahay ee kelmadeena waxna carab ay ku jiraan oo leeyihiin waxna wax weeyo wad bedelaysa hey iminka barkado kale hey
barkad eeg marka barkad aynu dhahno barkad waa af soomaali soo maaha ha barkad waxa weeyaan barkad wax la raaciyo anigu runta marka kuu sheego mas'uul maxaa su'aal ma mas'uul ya mas'uul mas'uul ha mas'uul waxa weeyaan surwaalna wuxuu ahaa surwaalna surwaalna surwaal surwaal waa marade maro maro ah marade hal meego weey wafdi maxaa su'aal ku noqonay wafdi wafdi ha maxamed wafdi af soomaali maaha ya wafdi aad af soomaali maaha way irbad maxaa muxuu ku noqonay isna af soomaali irbad irbad waa irbad way af soomaali muxuu jeeb iyo kubad jeeb iyo kubad maxaa su'aal ugu kala taqaanaa jeeb iyo kubad ma jeeb jeebka yar mise jeebka weyn allama ka dhexe dama jeeb araga jeeb jeeb waa jeeb jeebku dee way fara jeebku marka la sii fasilo jeebku way fara badan yahay maka yar mise ka weyn ma jeebtuuga jeebtuuga jeebtuug bada iska dhe bilahi dro ciyaalka reerka shaqo ana doonayaan nay dhaafiso way en muxuu ku noqonayaa kubad af soomaali kubad kubad ha bambiro ya kay waa arrinta shiisa way saaxiib bambiro saaxiib ma su'aal ku noqonay saaxiib saaxiib ha la de saaxiib ka horto horto sunta marka sunta ka hadlo saaxiib waa saaxiib saaxiib kana saaxiib sooreed iyo maxaa loo jiray saaxiib he ciyaal goro markay ku helaan lagama lug baxo moogti wixiina si aan kugu sheegime maanta dhog loo meeraysa ilaahi bilaahi tala ciyaal goro ee arkiisa yaalay maanta dhog way la meeraysa xurruf way gabaygii wax wanaagsan weydiinayo waxna wanaagsan weydii gabaygii gabaygii niyo gabaygii maxamed gabaygii wuxuu yihi nimanka lo'da idii casay saanta ugu duugay beedka muxuu uga jeeday maya maaha maya maaha dal muwaana wuxuu yihi nimanka lo'da idii cadayd laanta ugu duugay nimanka dukaamada idii dhamma nimanka lo'da idii cadayd laan lo'da idii casayd maaha waa nimanka lo'da idii cadayd laanta ugu duugay nimanka dukaamada idii dhamma lukay laba labada u siiyey nimankan looda wuxuu laanta ugu duugay eeg halkaad leedahay haragga ma aha waa laan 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 wey waa laan wey adeer moogtay halkaad loo kuma qoya hadeer muuqaalka qofkii daawada xaggii hore ka daawaday anoo laanta gidiga maanta leh bahnin ray galbeeda yiri war laan maaha saande xarig been moodi gaarigii la digay shoo isaguna waa waciyaalkii hore aad uu ku jiraa dambas uu ku jiraa aw ku jira hawlinaye ninkaas wey u waabsaday wuu waabsaday bal waay maxaa beedka ka wada maynaadan waxa weeyaan horta markuu nimanka dukaamada eeg ninkanu horta ninda wuxuu ahaa nin isagoo iska de xoola haysto xoola leh gabaygu wuxuu un ku soo ururayaa un niman baa u yimi moogtay nimankii markaa wuxuu yihi qaarna dukaamada qabsada qaarna wuxuu yihi xoolahan loodan maala qaar wuxuu igu yihi dee qaar bay adigu ninba wuxuu ahaa luki muxuu ka wada luki lukiye luki wax dukaamada lukiye laba laba usi ah yani waxa weeyaan yani meeshii dukaameeshii buuxday yani iyagu waxa weeyaan deeba maroosaday moogtay qaatay baynu adigu af soomaaligu fara badan yahay moogtahay haye laakiin wuxuu ahaa dee nimanka yani iskaba yeeshay meeshii anigoon siinba eeg lukigu waxa weeyaan wey anigoon siinbay lukiyeen maxamed wallahi billahi aade aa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 a
تقالنا لوكيغ ما تقالنا إلا عكسها كيبكا وقري لهم الله هي عيدة لهم الله محوكا وضع لهم الله وكوي دي مدنا ومدناوي لهم ومدناوي لهم الله هي عيدة لهم الله وكوي مدناوي مدناوي وحبس دي نقاتوني لهم الله مدنبا لهم الله ومدناوي معلول قف معلول سنوات أو معلول سن دي لهم الله لهم الله ما أمرنا لهم الله يا إلهي ما تذكر رير كان
أكاي بارك حلكم برتادو أفسوالي حلكم أنا كمان دول سوا حلو شيكتو لهلا هذا بالوحشة لهلا هو يقف قاعد شون يا أو حتى سعكري وياي لهلا لا بس تقولين هذا يا ما أقولي ما أقولي حمدو فيسبوك الخالد فيسبوك اللايف فيسبوك الله الله يدلايف كده يا أخو خبرني تلفون الله صدق الفريست تلفون الله كم الله صدق الفريست ليه اللي بحبته بس كله هذا هذا بالواحد نور شيء كم تغنى بس شيء كي يرو قصر إني لو ذا ديال كيا تسمع أنت وحول شيء كي يرو وحويا أدنى جو قصيسه بالنور شيء ديال كورا عليه صوبار ديال كورا يا الكورة ده واحد شرتي لما لورن شريين لما بابرين ده رجلي اللي يروح واحد شرتي إن كو مارتي بارس ديب شركة هاي ديب شركة وابن لما نسكت هاي اسكت صدق مكاسو مركا ننوح صو قاتي إن حبك بصو قاتي موقتها هاي نبى حبك صو قاتي موقتها مركا من نبى رول كو عبا من نحبك تو عبا موقتها kala daran ay go minna xabagtu caba minna baatool ka caba ee hadhowa been kidiba waxa la yiri ya subxi ya shay cabayeen hey ya waxa arkeen dooxan hargeysa ha dooxan hargeysa briska wad aragtay malaynaya ha briska chief sadana yaba iska chiefa ha ya waxa arkeen nimankii hadda baashii de cabayay ba de dhacay oo markaasa nin waliba baashii si wasnaan leeyo markaa baashii way kala xireen oo inta yar buustay ka dhamaane de maartay inta maartay ee subax markay soo kacaan maartay oo mid waliba si ku aaso moogtay halkii oo kabahana markaa ee midba markaa wuxuu ogaaday kabihiisi ha kabaha waxay way barkadaan moonta inta aasan bay ku barkadaan moogtay nimanka jirintii waangaa hadoba en waraaba mooji kabiye wuxuu ka wariyay ya kiyo xabagtii gacanta ku hay yu waraabi ba wax saantii kabiye kaba Soomaa soo inay cusbaayeen mooji uu wariyay moogtay waraabi meesha sanka iska saarayo oo kiina xabagtii intu ciida galiye gacanta kula jiro waraaba haysto mooji waraabi هذا هذا قصدي لكن بقى شو ورسيدة ورا وسويت هذا وكله هذا ورا ما تشيده ليه أشوف ورا وسويت هذا بيت هوي لا ما بس ماري ما تكذب هذا ده بيت wasay raayada leh boqti sta furay ilaa go'an mayne isagu ma xumaaday ki kale la wada waxa ay ka ciidinayo yaa baash ka ciidinayo ni walba sta furay laa ay sheekoy ka saariga ugu qosol balaad de baas marka lu yareer la soo gaari jiray moogta hadda ku salaam yeliya walaa wadis walaa يا الكره المسرطي هذه لفته الروايه هذه قلت انت يربط بحاله يربط لي اعطوك السلام يا اللي واي هذا الواي انت شيء الكردي مكري كردي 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 صح يقف كي اف سومالي اما سوغان تكون عشان اضمن انه انترست كرانيا farta soo taagto farta soo taago aan ku soo qabto saasoorde ama soo qabde qofsa af Soomaaliya ku wanaagsan ama suugaanta ku wanaagsan xaga wax la yeeyay dad badan wax ka faa'iideen mooti ah yel koorana qabsade kordhiye saaxib ma qabanaysid kordhiye ma qabanaysid saaxib qaali aan ka xumay janagalahaas soo qabanay janagale ilaahay janada ku keenana ya biduni bin gheyri xisaabin walaa adab
ورقفك السوغان تكون سفرت هاي سوت هاكدي من الطلع هاي عاود شنفرد ورلي واحد تانا قلع سوري وورت من بلايا باتنيو هل كان هرتو واحد يقو قرن اريا ما قرد انا قاعد احقل اوضي عيالك حافظة نو ديبتا عيالك فرا وقفني والله عيالك حافظة اي ديبي بلاي sidoo kale saddex gabay baan haysanaa gabay galbeed ah in gabay buray labariya gabay hiiraan ilaa iyo kismaaya ah saddexda gabay oo kala dooranaysa ka ku fudud oo na turjumi doonto ama noo fasiri doonto balki aan wax garanaan fasirinaa af Soomaaliga halkan ku qoran waxa kamid ah shandad iyo barkad maxaa af Soomaali ku taqaana shandad waa boorso talaacayta lagu yirto Soomaa shandad ha ayaduna waa carabi يا لا تك سلد ويا سلد أيضا هو عربي يا إلهي غني شندت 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 ويا بالضف بالوين بركد بركدنا بركد هو بيه هل وشو تا ها دهان دهان وي ما هالو يقول هذا كرسي ميس يو إن جنبر أما جنبر kursi iyo gambar waxa lagu yahay lagu fariistay lagu fariistay waa arday sheegida soomaa way baal ku raadaa saaxiib af Soomaali saaxiib saaxiib wallahi saaxiib waxa lagu yahay saaxiib saaxiib horta waa saaxiibka ninkaas waa ama qofkaas waa saaxiibka ninkii dhusam reeb tagay heerade ama dawladdi hore wax ka xasuusan magacyadii loogu yeeray jiray madaxweynihii hore saahib wa chaale chaal kani ka kula chaal oo halka ka soo tirtiniyo iyo qofka ay khiyaamo ku meel qoray balaay go'o wada qoriyaan warteen soo qoray saahib halka meel ay chaal bay dhawaa soo ku xasuustay war ma fahmada iska haysid war bay dhawaa martigi soo ma bay dhawaa laga ma adeegsada chaale yaba chaal aan ku soo xasuustay baa tiri xaqaas kale laga adeegsada mudug ilaa brocay laga adeegsada chaale exactly chaale innaga walba isku jaala innaga iyo qorona isku jaala waxa ku yiraahay moodi ku heesi ha de ani hayo walba isku jaala baasi farax sala oo dhintii markii la ciyaari jiray xilligaan yar yar markii la ciyaari jiray dad oday baan noqday ha ginaaw wagrat baasi asa jaala oo dhintii meera jaala waad no sheegta hibo waxa Soomaali u dhahay hibo hibo barwaaqo way qof waxa ilaahay hibo u siiyay hibo ee ku siiyay habeen iska ma qaado maxaa lagu maxaa lagu wada waa barwaaqo ilaahay ku siiyay barwaaqo way ka duwantii mi ka duwan laakiin waa ku dhawdaa kubad iyo jeeb maxaa Soomaali lagu dhahaa jeeb iyo kubad kubada waxa lagu yahaa maqaar baa lagu yahaa kubada maqaar waxa rartay sheegisa wallahi miyada fiisan ciyaanta ee Puntland iyo galmi dhex maray sakiilaha war maqaarka iyo war maqaarka meerigiisini maqaarka ee maqaarka maqaarka uu ka hiiriyay ninka meel maqri nooyal koora rebeed oo mala mala filim barkay iman u maleenay hada arftayna banooni wala oran kara ama banooni ama maqaar labadaas oo kale yani wat talani banooni way cheb cheb muxuu noqday cheb cheb ka waxa la yahay tawa mesh wax lagu xafi dalcada iyo lagu rito cheb ku sama ah muxuu noqday af Soomaali wallahi saaxiib horta af Soomaaligaasi waa naga waa weyn yaan maleenay laakiin hadaan isku dayno gabayada keeba dooratay القلبيديه البرعيلا بارغا الهيران الا يو كسمايو ارغبي سول نوكن يا سناق نوكن بد بد كيرتا وا تن بارغا اسك خيجدبا نيمبا نيمبا نين ابالو غلاي هلكو ابالكي وخلين لها كو ابالكا دراي وليبا خمان اوو بدلي با كاش توني و خيري سيدن حنجرتان و فوبينه كلكي خورتو كور يا دغ خوغا جيدانيو مخات الحنجرتان هي yoonin halkana baa ugu qoran tahay ku
kudhaado dhaqankaaga inuu abwaan yahay baan u malaynayaa. Waayo dhe dhowr eray buu af Soomaali ku keenay. Ninkaasi inaan soo qabto farta ninkaasaan soo qabanayaan kugu xisiinaya. Laakiin jeeb uu gulub ku sheegay ninkaasi, jeeb uu gulub ku sheegay. Meel dhowr eray buu keenay moogti oo Soomaali ninkaasi inuu balaayo baan u malaynayaa. Balaayo? Balaayo? Waayo war xinjirtaan kor, xinjirtaan wafoobina kolkay, xuurtu kor u yeedhay maxaa looga jeedaa? Waa foobina kolkaan xuurtu yeedho alaysayda hor way bixinogta salaada subax wey adugu taadu waxa weyaanba daahir ma iska way xisti inaanan kaa gelin tolkaan xog ina moogeyn muxuu ka wadaa waxaa laga wadaa xisti inaan kaa gelin tolkaa tolkaan xog ina moogeyn yacni inaan khalid kaa gelin tolkaina waa ogyahay inaan wax xog dhib uu geysan wey tolkaan xog ina moogeyne ehelkan ehelkeena war inagama hayaana xagu hadalkay uu kaa maray sooniga kule tolkaan xog ina moogeyne anaa kugu sharaxay xagu hadalkay uu kaa maray dee waa tolku inagama warqabaa muntu soomaa sababta marti la micnay taalabti xog ina mooga la xawla walaa quwwata illaa billah waskoot ka socowey aye waxba yaanu xeerkay imaran xoolana isiine xaashe in nin libin kaa xistiyey xumiye waayaabe nin libin kaa xistiyey muxuu ka wadaa waa ninku xaasiday dema waxaad samaysaan ku ogolayn ku ogolayn ah yacni libintaada nin maan ogolayn waxaad tahay aanan qirsanayn wey waan gartay masaasad sool iyo masaasad ilaahay baan kugu dhaarse raggaasi gabayga way ku qubaysteen ma garatay warneo gabayga dhinac iga maray soomaa adugu waa ku ciyaartay gabayga ku tumatay ba adduunkii o dhan ma iskidiisa aad baan kuu salaamayaa libaax maqorkaaga iska sido maqor ma taqaanaa boqor maqor maqor boqor maqorka manjara fadal yaha wax yaro maqore daasida yara saa loo qaata dhiyada ayaa maqore la ninkanmaqorkama biyaha la darsada miyahay aad baan kuu salaamaya libaax sidoo kale saa waa ku salaamay saaxiibkii salmaan noo salaamay salmaan ma salmaan niyo waa kusoo qabtay laakiin wuu ku geli waayey bal markaan kusoo qabtay war ninki aawe ninkii soo qabtay niyo ninkii soo qabtay war ninkii bal wax soo qor ama far soo taag bal wuxuu soo qor ninkii inaan soo qabtay niyo ninkii wax soo qordha ninkii ku dhaado ay ugu qornayd aawe ku dhaado dhaqankaa ninkaasoo ninkaasi dhowr eray baa ka haynaa mugti war waa kanas kanaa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 
waa ninkaas soo qabaninyo halo salaam allah calayk libaax calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu daado dhaqanka tani uu dhowr jeer ba arkay adigoo qoraya ma ogtay in adigu imaad oranay soo qaba laakiin waxa arkay erayo badan adoo fasiraya gabay halkana tarjumaya waxaas ninkani maadaama uu luqadda xoog ugu dheereeyo bal haydin faaideeyo bal libaax soo dhowo waa kuu dhowaan horta waa ku salaamaya ayaa loo cumar dayraad waa kuu salaamaya ma garata maanaan garan geer doofaarku leeyay maanaan garan ninkaasi inaanu nin yar ahayn nin balaayo ow yahay albrucaawi maca ya iyor fiicantaha waru fiicantaha fiicanaha laguma haye wallaahi waa fiicanaha iyo kuu salaamaya alqaali hortay bal erayada dee intaa ka garato gawde nin abwaana waa teofta anugu abwaan baa ku aqaana ma garata alsuuganiya waa gartay bal iyo erayada inaan kaa faaidna rabna halkaana erayo badan baad ku qoraysay oo saxa waa nin shandad maxay soomaalidu u yaqaana shandad ni horta erayada waxaa jira qaar waxa weeyaan laga soo muurguuriyo luuqadaha qalaad wakti oo aynaan ama xilligii hore dhaqankee soomaalida aan waxa wax lagu qaata ahayn ma ogtay dhaqankii hore soomaalidu garabqaad bay odhan jireen wixii wax ha wixii wax lagu shubto ma garanaysaa wax lagu shubto kale sida sibraar bay odhan jireen ma garata
wixii wax liquida ama dareera lagu shubtana waxay odhan jireen sibraar wixii kale ee kutubta lagu gurto oo hadii kutubta tahay hadii ay buugaagta tahay waxaana garabqaad marka waxay noqonaysaa shandadi garabqaad dee waa anigu sida u malaynaya waayo ma laha ereyo boorso waa carabi shandad boorso waa carabi shandadna waa carabi iyaduna bal waaye yow maxay barkada noqonaysaa iyaduna de barkadu waaba soomaali baa anigu saan qabo ma garanayo af soomaali kale loo yaqaano barkadu waaba soomaali haye yow muxuu noqonayaa bender waa ku idhaahda bender kan iyagoo magaalo uga jeeda suuq bender waa meel lagu ama magaalo ha noqoto ama meel loo shirtaga ha noqoto maqaaxiyo iyo iswaraysi benderku waa magaalo unbay noqonaysaa benderkan tegay yani magaalada noqonaysa kursi miis iyo gambar muxuu noqonaya saddexaasna horta gambar horta sidiisu soomaali u yahay gambar ayaanu ma carabi laakiin afsoomaali muxuu ku noqon doona talo walaahi ma erayo badanaanagaranaynbaoo ereyo badan oo aanan garanayn baa jira kolley gambar inuu af soomaali yahay baan u garanayaa gambad waayo waxaad ka dareemaysaa waxaad ka dhadhansan kartaa kelmada laakiin lahjada yemen ku kuleeyahay tacaal gambir hina tacaal gambir hina tacaal inta fris ajiib lak gambar waxa weeyaan marka ticistaa garanaysa ticis sax way niyow surwaal saaxiib iyo dowlad saddexaa noo sheeg surwaal saaxiib dowlad horta saaxiib waa chaale inaan kaal ugu imin wa la ogaahaye dowladna dee waxa weeyaan maamulun ayaan odhan karnaa waayo maamul carabi maaha ha laakiin hadaan nidhaahno xukuumadna waa carabi dowla waa carabi eray kale ma jiraayo eryadeenu adegsado dee maamulka hebel dee dowlad wallaahi ma garan karo anugu ma garan karo berigaa noolaatadii ha ayaa kacaan waa wax kacaan qofkii dhegeystay waa dhegeystay cawkoo ku sheekeynayo leh ereyga badan adeegsanayaa jiray isaguna nin baa isaguna waalnaa oo dee layiri wuu iswaali jiray reebruca ahaa dowlad ayaa wuxuu jiiday bahal buu dhulka jiiday bahal dumarkaa yaqaana kijada taa labaashaas kijada kijooyinka jikooyinka ay taa labadana baashaasu dhulka jiiday marka waana nin waana lama xiri kara moogti deedna isagoo ku yeesiyo baasha magaceedii marka aye baashu dhulka jiiday baashaasina kijada ay taala dumarkaa garanaya ama jikada hadba se u taqaana oo walaala ayaalaan mid ku weydiiyay innaku yurub bay joognaa dumarnay nooma joogay innaga maynoo taa may halka lagama isticmaalo oo kijadoo kaliya taala wadankii oo kaliya taala waxbaa la saaraa waxbaa dusha laga saara dee waa girgiri girgiraha maxaa dusha laga saara wax lagu karsan girgiraha ila dhulka lama dhiga maa isaga laga saa girgiraha maxaa laga hoosiisiya girgiraha hoostiisa wax la dhiga ma jira oo dambaska ka ilaaliya sidaan dhulka ugu daadan girgiraha hoostiisa la dhigi jiray arrin waa yar garanaya walaha way igu soo dhacdo toorad bay haytaan male toorad bay haytaan malaynaya bravo kaga soo qaad waxaad kaga soo qaad toorad ha
تورد ها صح الله إله هو عقلك أنا أروني بس كحد يدي وجه وقتها والله وفتي وفتي يا إربط ما هي نغنية نو إربط هرت إربدي إربدي يا هرت إربط هو الله باي الله باي كلاب هاي هذا لفت كيد أيده وين محار بل يا محار واقف سومالي أيده ير لكن راحت ما قرر لكن مركي وين تهاي أبجدك يا ألولك ما ألولك والله تحا أبجدك بالوقتها لا وحق الوقتها لا كرمال وحا الشيك يسير قاربان لكن قررين إنه هاي استبينات سكع يا رسي هاي محارك وين مركا أبجدك الوقتها لا كرباشك الوقتها لا شراق قريق الله سارا الوقتها لا هدي بكور روية هاي وحيا بذن بالوقتها لا موقت مركا وحا وين محارك ورتا واقف صومالي صبو لكن ما قرانا يوم كوفي دانا نحرنا يوم حين نقونيسا كان وصفة على الرعي ايه لا لا ضايا المحي ايدي يقول تري اريقا معنو كوفي دهر وار اسكبحي ما قاعد انت افصانو بشكت وار اسكبحي لانان ايها كوفي ده سوالي قدوان هيا لكن ويقى بحسن يولان قبل والبا وحبا كتشري وبا كتشري ويوان يوان ما قرنا ما قع يوبا كتير إنه عاصم كانوا راعدي كانوا راعي هد يا ما قرنا يوم أنت قال يوب حسن كسر قرنا يا لك ماذا يوبا مركا هاي هاي ميا ماذا يوب هاي هاي سروال محو نقول يا سروال نيو سروال قرن ماي هاي قوي هذا نصو نقول نايمك شاب شاب هرتي شاب شاب هاي هل كان أكو سوق توري ما كده ويني شاب هو غلوس ها نيو غلوس مين هين كون بردمانتا نو بردن كرون أرنو بردن كوي لكن بردن بقى الصومالي غلوس هو عربي هذا غلوس هو عربي بردن بقى الصومالي ها بردن بقى الصومالي لكن شاب ما قاعد كلو ما قدرنا هذا هندي بلاي كلو نقول لكن غلوس بانك أغنى هو عربي بدنا غيب الاستعمال جلوسنا حقا يكون فمك جلوس وعربي بالوعي قوي إذا نصون قلنا مصدق قوي كبار دورانيسا شو اللي دوا قوة إنفاق ملاس تجربة أديكي القلبيدية والبرعان الله بريجاكي نين غير بري نواتي نين غير برعان نواتي وحوي هذا أنا برعية بري هاي كلا قادنا بري كان دورت كبري كان دورت وعي نين هالكنا بوحيرين شو نين أبال كدعي وتيرني وحيري حنجر كان مفوبينه كل كي حورتو كرو يادي بيت كان نوع معنى بس هل كاي قلت حنجر كان مفوبينه حنجر تواديق قيب تقنطان ادل كمركة كود عدو انا قلالين حنجر كان قلالينه مركة حورتو كرو يادي ومركة سكرات الموت وفوبينه مركة هو قلالينه قفك حورتا يادي سان وحنجر كان قلالينه مركة حورتو كرو يادي حورتنا وحويا حورت بها اللوالي ان حورته وحا لي يداه بها الاول لي يداه اي وحا ويان ان واشمبر ان وحا ودنكينا كنول لو لي يداه قور دهر حورته هبل حورته هبل يا ده هاد مقشو وحا ويان قفكاسي وا قوس وحا ويان سكرات الموت كي وحا سو نفتا اسكا قريسي ومركا عود غارو سميه قفكا مركا نفتا اسكا قريسو وحا لا هبل حورته ويا حورته يا ده مركا قفكا وا سكرات الموت كي وا هيا او نفتا كوريسا قريسو ويا تنيو أبوان مش ملاو كتشرانة ويس قابني يعني وقت سوق وقارم ما ينك أبوان هي لكن عن قرار كيسة كيف فهم هي ولا مك محام هو سوقتي هي قرني والله أنا عمر ديرتك كور طب هذا نيو حاني كاسي وأنا بلايا أبني كاسو قوانيو كودي يوادي وافي هي فوبيا ده إلا ما ترسل بابا سنين وادي هذا وقت دلع عيدي كودي هكذا وفيري هيه أنا جحستي إنه حربينا طلوع معنا جحستي إن أنا كاجرين طل كان حق إن موجين إن أنا وحبك هكرن طل كان طل كان وأجيه بسم الله إن أنا وحبك هكرن ما نتردن وحب إن أنا كاحستي ما نتردن إني ما يسكوكو بتهين وحق يا صال أو دكين تهين وحكولي يا هيا دور رجع إسلام صومالي والله قدم بيا وحكولي وإلا ما ترجع لي وحكولي طلكو إن ما أجا وارحق إن موجي اللي بقول كله يا حكود عشوك كله إن موجا يا هاي تبر خسارة وليه وحويان
xisti waa hakran inaanan qofka waxba ka hakranood waxba ka xisti tolkeen wuu ogyay waxay qofkaas yani aan waxba ka hakrin oo iskarab taagtay yani sax warmeeshani oo lagu baahiyay walaa gabayada kale noo siri doota wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine xaashiga nin libin kaa xistiy xumihii waa yaab xistigii waa kasoo noqday mar labaad kelmadu soo noqotay xataa gabyaaga laftarkiisu suugaanta isaga laftarkiisu suugaanta qani may mar labaad wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine haye xaashe nin libin kaa xistiy ha mar labaad soo noqday saxsaxsax mar labaad soo noqday xistiga qofku marka aan suugaanta qofka marka suugaanta ma garanaysaa ay ka keento ama gabaygu ka keeno waxa weeyaan wuxuu tabanayaa ayaanu markaana kelmadihii hodanku ahayn waxaa laga yaabaa kelmad baa laba jeer kaga soo noqota waxyaabaa lagu garto qofku inaanu suugaanta hodanku ahayn waa kelmadu laba jeer hadday qof yaroo suugaanta dhiga haddaad aragto waxa weeyaan waxa weeyaan erey buu saddex afar jeer maansada ama suugaantu sheegay saxfagarat imika markaa waxa weyaan beytkii igu celi sida ku erara imika walaa waxbaan tirtirana anaaba garanay waxay akhriyaan anigaygan baa intaa cid kale loo geyn anaaba garanay waxay sheegayaan waa saas afsoomaan aan ku hadlayo waa saas dadku in soomaaliga looga inn waxa weeyaan in loo galo qayb suugaanta intaynu siyaasad iyo qurun iyo qashaabeed ku joogno waa laga yaabaa habeen samayso waxaa laga yaabaa dadka suugaanta garanaya badan yihiin soo qaba dad badan oo dhuumanaya horta adigu waa isqoraysaa habeen bayn samaynaynaa adigu horta number one baa tahay dad kalena waan eegaynaa weliba waxa la raba ma taqaana qofku inuu lahjado badan uu halis ku yahay xataa baasha dee taabgaashko kale waa suugaan iska fadhida moogta arabaahaasoo kalena waa rabaa moogta in baxar ku ah wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine xaashe nin libin kaa xistiy xumihii waa yaaba libin baa ku jirta waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine haye xaashe nin libin kaa xistiy xumihii waa yaaba waxba yaanu yacni xeerkay imari waxba yaanu wixii aan ka ma garanaysaa martabadii aan ka joogay ee marka mar maadaama markii hore si xun ila dhaqmay martabadii aan ka joogay waxba yaanu igaarsiin hantina siin hantina kama rabo maxaa kelmada ku xaashe ee ninkaa xistiyo xumihii waa yaaba xaashe ee yacni carabi weyaan halkaas xaashe waa carabi waa maya ee weya xaashe ee nin libin kaa xistiyo xumihii waa yaab dee qof libintii guushii aad qaadi lahayd kaa xistiyo isyidhi hebel yu gaadin dee xumo u hadhay ma jiro xumihiisu waxa weya wax lagu tilmaami karo xumiyani wax lagu tilmaami karo ma jiro sax bal maxaad nala wadaagi kartaa anugu xoogaa chaniska lawyer badiya mugti abwaanadii iyo jahidiinta waxoogaa baasha ma garat maxaad nala wadaagi kartaa sheeko qosol leh ama gabay adiguba a tiri ama qof kale ha tiriyo maxaad nala wadaagisaa horta gabayadu waa iska badan yihiin oo ama dareen baa keena ama damac baa keenta ama dood baa keena waa iska badan yihiin damac dareen iyo dood haye gabayada isagoo jacayli waa jira waan gartay isagoo damac inoo yacni wax kale ayna waa jira marka waxa weeyaan mamidaan anigu leeyahay baan idinla wadaagaa ikhtiyaarka adiga midaad leedahay oo xubsanta hadad hayso ama mid qof kale leeyahay oo xubsanta hadad hayso labadaba niyo waxaa jira qaar dad qolo iga yaabisay oo intay meelahaas soo dhegadhegeeyaanun dadka ka xada gabayada hallo cumar mamaqay wariya qolyihii la carari jirayo hoy gabaygaa imika iska ilaaliya ninkaasi gabay uu leeyahay hadduu halkan ka akriyo xaddo yaa weyn agtu ka xumahay janagala la soo qabanaya janagala waa nin ninkii kale isaguna lahaa suugaantaana wax ka aqanaa wey ee jaalla inoo soo qaray markii af soomaaliga
cabdullaahi baa ku qornaya war ninkaasoo bar adiguna hoos iskeen jana gala hadduu kuu gala maystri cabaar buu kuu geli waay waaogsalaamidane libaax soo dhawo horta marka hore mar labaadka halkan ereya inoogu qoran af soomaaligoodii baa la rabaa kordhiya walaal waan kusoo qabanaya adigana selmaan iyo kordhiya ay haray iyona wiil kaloo isaguna cabdullaahi ugu qornayd oo isaguna ereyo badan halka inoogu soo faa'iideeyey janagala soo dhawo libaax ereyada halkan ku qoran baa la rabaa soomaali inaad ku tiraahdo cumar deyr baa halkan inagala wadaagay oo abwaan ah abwaan daayar ereyada qaar inoo sheega dad xusuusan tahay adday ku dhaafeenna waa nasiibka shan dad baa ka mid a barkad iyo shan dad maxaa af soomaali u dhaha wallahi shan dad waxaa lagu yihahda kole shan dad inay af soomaali tahan jeclo lakiin salad baan odhan karnaa saladna waa carabi intaa wixii ka badan ma garan karo allahu aclam weeye waa kusoo celinaya cumar de maxaa tiri ma garan karo anu salad baan u aqaanaa ama baasha wax lagu rito un maxaad u taqaanaa kursi miis iyo gambar kursi iyo miis iyo gambar de horta kursi waa af carabi gambar sideeday af soomaali ku tahay lakin saan filayo ma af soomaali isaguna waa carabi ticis baana laga isticmaalaa khaasatan haddaa qofkii tegay baa tegey ama garanaya yeman lahjada ticis intaas ilaa cadan laga soo gaaro wuxuu kuleeyahay tacaal gambir hina hadda ma fahad tacaal gambir hina ama yayato gibla lgimba gambar gibla lgimba gambar hadda ma garata yayato wuu kuleeyay yayato giblah algambar gambar ukeen ama tacaal gambar hina marka gambar waa af carabi iyaduna haye lakiin dadkii hore soomaali qaar baa wambar u yaqaana maxaa ka jira intaas wambar allama jambar way ama ka lagu fadhiiso saldhig ma la odhan karaa saldhig way cadaalad muxuu noqonaya cadaalad cadaalada ha ma cadaalada caadiga dadka marka loo garna wax loo kala xaqo nacam cadaaladu waa xaq soor xaq waa carabi lakiin soor baa la socota sooma soor ama u garqaadis garqaad bale garqaad waa gartay lakiin cadaalad ama u garna waa la garqaaday cadaalad darro iyo cadaalad baa soo mid un baa soo baxday cadaalad baad goysay maxaad noqonaysaa ka gudub muxuu noqonaya surwaal af soomaali surwaal waa surwaal unde waa ka la xidho un la xidho ayaad leedaha marka la xidho master la xidho waaye muxuu noqonaya af soomaali bahalka loo yaqaano wafdi iyo irbad okay wafdi waxay noqon kartaa waa dad socoto ama kuwana soo boqdo socotaa irbada dhowr nooc baa loo kala qaybiyaa qaar mid waxaa la yidhahdaa maxaad mid waxaa la yidhahdaa mudac ta yaryariistaana waxaa la yidhahdaa waxaa lagu tasho un waxaa lagu tasho un waay maxaa la yidhahdaa kubad iyo jeeq kubad waxaa la yidhahdaa banooni ama maqaar banooni waxaa weeyaan hayna ceebin banooni waxaa weeyaan talyaani wallahi intaas baan u aqaana inta labadaas magac baan u aqaana way maxaa la yidhaahdaa surwaal lugashi ma la odhan karaa kaa dhexgalayaamo mudane surwaal lugashi ma la odhan karaa lugashi lugto keliya lama geliye muxuu noqonaya saaxiib meelo kale nabaurwaan baa la gashtaa ya dowladdii saaxiib muxuu noqonaya saaxiib waxaa la yidhahdaa jaalle aniga ayaan la isku jaal baanay hadda saacadda laga bilaa laadhi baan dheeli doonaa bravo maxaa la yidhaahdaa dowladna dowladna waxaa la yidhaahdaa xukuuma waa carabi talisna waa la odhan karaa talis dowlad toorad toorad mu ay yahay bravo bravo alay bravo alay gabayadii kala dooro burcaawi baa dooran ilaa bariga mise waxaad dooranaysaa galbeed mise waxaad dooranaysaa hiiraan ilaa iyo kismaayo dhinacaasaad uga degaysaa baddaad saa u gelaysaa keeba dooranaysa gabay nugaaleed sooda gabay nugaaleed waa kaa burcaun waaiskumidunarmeehe burcun maahe kii sool iyo sanaag iyo cayn iyo garowa nooge de waa isku lahjad intaasi exanbariga carabkay ku kala duwan yahay lakiin waa isku midun burco xaggaas waa isku lahjadda
kala qaadi ma kala qaadi ma kala qaadi inkastoo gabay aan ka sii afeefta gabayada waa layga badiyaa laakiin waa isku deeyay haye inkastoo ninkani uu fasiray cumar deer haddaad maqlaysay uu fasiray gabayan niyo nin baa halkan wuxuu yidhi isagoo nin kaashka toonaya abaalkiisii gudi waayey iska daa abaal uu guday ee xumaan ugu bedelay wuxuu yidhi xunjirtan wafoobina kolkay xuurta kor u yeedhay xunjirtan wafoobina muxuu uga jeeda xunjirtan wafoobina goorta nafta xuurta waa goorta qof nafta ka sii baxday xuurta kor u yeedhay xuurta halkaa cunaha la yidhaa markay qofka naftu ka sii baxayso kor kusii hadho halkaasle kor kusii harto kor kusii harto laakiin maxaa la dhahaa weeye wafoobina muxuu uga jeeda wafoobina ama xunjir wafoobina ama aysan ka bixin baan u qaad baan dabca ma fileemaba ba uusan tegin salaan carabi wey aldhux ma wala libax way in muxuu uga jeedaa maxaa tiri wafoobina maxaa tiri de aysan ka sii bixin baan filaya markay qofku wax yar kusii hadho nafta kuley inta xuurtay kaga wareegeyso hebel xuurtay kaga wareegeysaaliya ma xinjirtu ay xinjirtiya wafowday marka lalee maxaa looga jeeda xinjirta waa dhiigga dee war qofkaas hebel xinjir baa ka daasimaada maqal ama aysan qalalin qalayl miyaad ka wadaa fuud qalayl miyaad tarata ororka oo foobin waa qalayl waan gartay xinjirna maxay noqonaysaa wallahi niyo xinjirtaas damcan de qof halka xinjirta xuurta xinjir intaa ma garan karo taas xinjirta way laakiin de xinjirta dhiig maan waa qaranta dhiigga qofka marka xinjiraha dhiigga yar noqon burburan haye libax aad baa ku salaamayaa aad baa umaadsatay aya saaxiibka waxaa ka cabsanaa saaxiibka salmaan soo qabatay nin salmaan layaad halkaa ku jira isagiyo kordhiyoba haddaan soo qabanayaa nin kaloo dariiqo la yahaadana meesha waa ku jiraa isna gabayada aad u yaqaano reer mudugana soo qabo saaxiib intaasaa ka cabsana haye jabo waa ka dambeeya wax iska celiyaa hadhow jabo waa ka dambeeya waxaan ku leenahay sida cumar dee baa in laga dabaasho haye dee cumar dee wixiisu waa abwaanime waa abwaan caadiye haye libaa aad baa ku salaamay maamaar I'm sorry wuu ka go-ay anaa ka gooyay maye waxbuu sheegayey aad baan u necbay qofka inaan ku jiro isagoo hadlay ma jecli awey salmaan awey salmaan wax soo qor iyo kordhiye labadaas baan kordhiye salmaan wax soo qor waan ku hayaa daba aniga ku hayaa wadde waaban ku hayaa wadde maxaa arniyo buu soo qori kuba hayaabe ku qabtay ba bala ku galo dariiqa salaam allahi calayk wey dariiqana waa kee bu dariiqa iscadeeniyo dariiqad ma tiishiikh ahayn dariiqa kulaa salmaanow saaxib ma fahmin weli ma adigaan qaban ahayn ma telefoonkaaga abdayd u baahan ma maxaa qaldan waayo in badan ayaan sugayey inaad qabato in badan war kordhiya awniyo kordhiya allamee daadiya war kordhiya meede isoo qabo buu doctorkaas waa kaniyo way doctorka waa lagu soo qabanaya adna horta kordhiya ma iska horeysana iyo kordhiya mee salma waan kuu taagi waay wallah nafta ayaa kaa baxaynayo artolkan ku wacday doctorka waa lagu soo qabanaa doctor cabdullahi xasan irbad baad nagu sheegi doonta waxaa soo lagu dhahdaa doctor tabe kordhiya adiguna ma qabanaysid
لبس إمس إنت كوريانا واحد سي ويا راه شان منيت أيوب بها الكاس يا ودنك مرة كوريا يا سلمان لو مت سمية يا إنات مو بالكين أبديت كو سميسان أما دو حويان إذكو القبون ويدين لو دام يدوم من أقنس إن مو بالكين علو دو تاي إن القبون ويدين دكتور كمين يون دكتور كي دكتور كي دكتور كمين الدكتور كمين دكتور كي حصور بي الدكتورية الكردية أنا تشانس كسنسين ماش مش قبل بدينا تشانس يبقى سلمان صاحب سلمان صاحب هي حق بصدي لا يبقى ما قرأت